Grammarly does more than catch errors. عنده كدي لبوكسيني السلام عليكم تعالى وبركاته مرويني مدريال كسو دوادا تيفيغا عالمي سهان تيفي يعني هو أيا الحاج إسماعيل أيان مانتا برنامج آدي آت أحيسا بضان إيدي كودا دهين دونا حلقا وحا مانتا إنو مرتي شرف إنو الأستاذ مفكر شيخ عبد الرحمن سليمان بشير. السلام عليكم الشيخ سلو. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أيان لي والألكي إيو نمان داودياشا سهن تيفي ملك ستوي جوغان أنا واني سلام يا جزاكم الله خيرا. موسيقى
goob walba iyo goob kastaba ku xidhna uu telefishinka caalamiga Sahan TV uguna kaalay warar ku fan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Assalamu alaykum wa rahmatullahi kusoo dhawaada mar kale iyadoo oo in badan aad naga codsateen in aan Sheikh Abdulrahman Suleiman Bashir maanta balantii waa idiin fulinay waxay nala joogaa oo marti sharaf noo ah waqtigiisa qaaligana na siiyey Sheekheennii Sheikh Abdulrahman Suleiman Bashir. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa anaga aniga iyo baxda Sahan TV. Sheikh Abdulrahman Suleiman Bashir waqt bilina soo dhaafay iyo isbuucyadina soo dhaafay waxaa aan la maqlay inaad in yar yar xanuunsatay waxaa rabay Sheikh saxadaada caafimaad inaad moogta aad noo sheegtid. Alxamdulillah aad baan u dhowahay marka hore waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Ayaanle walaalkayga iga dhalinyar sar saaxiibkay oo aad u ah ninaan maaragtay sharfo oo journalistna ka ah idaacaddan qiimiga badan ee Sahan TV. Aad baan ku mahadnaqayaa sidaad iigu yaadhay adiga iyo bahdiinaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Jabuuti umadda Soomaaliyeed ee ina dhageysanaysa. Intaa haddaan ka baxo, alxamdulilaah cudurkan dunida ku dhacay oo la dhahdo Covid-ka 19 Covid-19 coronana loo yaqaano viruskaas baa igu dhacay, laakiin sida dadka caadiga ugu dhaco iguma dhicin oo ima marine uu wuxuu i gaadhsiiyey meel adag wuxuu taabsaday sababadayda. Alxamdulilaah ilaahay baa mahadleh, alxamdulilaah ilaahay baa mahadleh, waa kasoo kacay, waa kasoo kobsaday, waa kasoo toosay. Arrintaasina waxay ku suurta gashay saddex arrimood oo aad iyo aad inaan halkan ka xuso u baahan. Waxay ku suurta gashay horta marka hore ilaahay rabitaankiisa, ilaahay marka uu ku caafimaadiyo bad caafimaadaysaa, marka uu ku cudurayana waa cuduraysaa. Ilaahay yaa iska lahaa, waan u mahadnaqayaa. Marka labaad, dhakhtarka dalkan Canada gaar ahaan isbitaalka loo yaqaano General qeybtiisa maaragtay la tacaasha cudurka Covid-ka, gaar ahaan qeybta maaragtay cudurada markay si adag ku qabtaan meesha la galo, halkaas baan dhakhtarro fiican iyo kaaleyaal dhakhtarro aad u wanaagsan baa ka shaqeynayay. Iyakana waxay ahayd sababtii labaad ee keentay inaa lagu guuleysto. Waraaqad bay soo direen, anna waraaqad baan u diray saaka aan ugu mahadnaqayo. Ilaa imkana way iga warhayaan, qofka kama hadhaan. Alxamdulilaah caafimaadkaygii boqolkiiba boqol usoo laabmay. Sportigaygii baan ciyaaraa, cuntadeedii baan cunaa, orodkii baan sameeyaa, salaadeedii baan tukadaa, shaqadeedii baan iska bilowday, hawshaydii sidii caadiga u socotaa alxamdulilaah. Arrinta saddexaad ay ku imatay waa ducada weyaan. Ducadaasi waxaa lafdhabar ka ahaa waalidka hooyaday oo aad u soobeysay, u ducaynaysay, sadaqad u bixinaysay, quraan akhrinaysay, dikri badan sameynaysay, ilaahay baryaysay, iyada iyo maaragtay hooyada kale ee xaaskiga dhashay aad bay u dadaalayeen, sadaqad badan bay bixinayeen. Waa kow. Labo, ducadii inaku aad ugu horeyseen asxaabtayda aan jecelahay walaalahay oo aan salaada sujuudda ku ducaynayay, rag baa soomay, khamiis iyo isniin soomayay, ii soo sheegay culimo Soomaaliyeed ah adduunka degan Jabuuti, habeenkii intay tukadaan ilaahay baryayay, iyakana ilaahay ducadoodii waa aqbalay. Kuwa halkan jooga inaba saaxiibaday ducada culimada, aqoonyahanka shacabiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan reer Jabuuti, cajiib bay ahayd. Xaaskayga, ubadkayga oo salaad maqrib ilaa salaad cisha ayaan kacayn oo tukanayo ilaahay baryayay. Marka ducadaas waalidka ka bilaabmatay, faamiliga martay, asxaabta martay, iyo ahayd baan isla ahay ducada ilaahay aqbalay tabaaraka wa tacaala. Marka dhammaanteen waxaan halahay maanta sideedii hore kusoo laabmay, alxamdulilaah waxaa jira wax la dhahdo casaa an takrahu shay'an huwa sharu lakum, wax badan buuna ii taray cudurkaasi, wax badan baana ka faa'iidaystay, ilaahay buu xasuusiyey mar labaad. Dhinaca kaleetana hili badan buu iga riday oo aan doodoonayay si aan u ridi lahaa inaan ilaashadan u baahan. Alxamdulilaah waad mahadsan tahay walaalkay adiguna dadka aad u ducaynayay oo xaaska lasoo xiriiray
adiga iyo walaalaha iyo xaaskiina iyo hooyada iyo dhamaantood ducadooda aad bay soo gaarisay jazakumullahu khayran jami'an insha Allah ma sitiy walaalaha aad iyo aad baad umahadsantahay sheekh Cabdiraxmaan Suleyman Bashiir ilaahayna waxaan leenahay alxamdulillaah baan leenahay sheekheenni ilaahay caafimaadka ku dheereeyo cimrigana ku dheereeyo insha Allah sheekheenni aad iyo aad baan maxay haydana anigu gaar ahaan aan ku leeyahay moogtahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan moogtahay sheekheenni maanta aan studiogan aan kula kulmo maasha Allah murweyni mudaniyaal waxaan maanta aan sheekha aan ku xagan moogtahay aan su'aal ku weydiin doonaa aan kula faguri doonaa su'aasha ugu horeysa amba noqdada ugu horeysa waxay noqon doontaa in aanu ka falaqoonno wareysigii madaxweynaha jamhuuriyadda Jibuuti uu siiyay jaridada Janafriik waxaan ku istuurtaagi doonaa oo kale sanduuqa madaxa banaan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Jibuuti ku dhawaaqay bilihii iyo isbuucyadii soo dhaafay ee halku socdaan weydiin doonaa sheekheena iyo maxay haydeen waxaan ku gabagabeyn doonaa barnaamijkeena ciyaartoyiga cusub ee Jibuuti la keenay Alexander Song ee Cameroon laga keenay sida aan u soo sheegney madaxweynaha jamhuuriyadda Jibuuti wuxuu sii wareysi journalka ama jaridada maxay haydeen ay leeyahaydo Janafriik Sheikh Cabdiraxmaan Jibuuti meen ka jirin maxay haydeen ay jarido amba maxay haydeen ay warbaahin madax banaan alhamdulillah assalamu alaykum ala rasuulillah baad horta waad baasatahay walaalkii waa su'aal muhiim ah waxaan la soconay in usbuucii hore in uu siiyay madaxweyne Geelle journalka ama magazine-ka raad Jan Afriik cadadkiisa 3,509 oo inuu soo baxay bisha December 2020 ilaa December 2020 ilaa markay soo baxay marka waxa weeye cadadkaas buu siiyay waxa loo yaqaan wareysi Jibuuti saad ogtahay walaal waa wadan ku yaala bariga Afrika waa dal yar oo ay degan yihiin 1 milyan oo qof waa dal 23,000 oo kilometer ah waa dal ka kooban caasimada iyo 5 gobol oo u kala baxa waqooyi iyo koonfur waa dal ay degan yihiin dad muslima 100% in yaroo kristana jirta waa dal dadku ay isku dhaqan yihiin oo dhaqankoodu isku dhow yahay haday carab yihiin iyo haday soomaali yihiin iyo haday afri yihiin marka dadkaas ayaa ku nool meeshaas xididay ku leeyihiin geeska Afrika Ethiopia Eritrea Soomaaliya xididay ku leeyihiin Yemen way fidsan yihiin waa dad taariikh leh dadkaas sida u fidsan ee taariikhda leh waxay xoroobeen 77-dii waxay ku xoroobeen gumeysi haystay qarni iyo rubuc oo ku haystay gacan adag oo la yiraahdo Faransiiska waxay ku xoroobeen saan sheegay 77-dii bisha Juun alxamdulillaah calankii bay qaateen madaxweynihii kubad waxa noqday Xasan Guuleed kii labaadna waa Ismaaciil Cumar Geelle 43 sanadood laba madaxweyne oo qura ayaa ina soo martay halka Mareykanka 6 madaxweyne ay ka soo mareen Faransiiskana 4 madaxweyne ay ka soo mareen Soomaaliyana ay ka soo mareen 6 madaxweyne Ethiopiana ay ka soo mareen 4 madaxweyne markaas waxaan nahay Eritrea isku midnahay wadanka ugu dictatorsan dunida marka Jibuuti ba ka jirtaa jaraa'id xora su'aashaas ba ka jawaabi horta jaraa'id xora Jibuuti kama jirto maxaa yeelay madaxweyne Geelle ma maqli karo cod aan ahayn codka uu isagu u jecel yahay ma maqli karo hees aan ahayn hees isaga lagu amaanayo ma maqli karo gabay aan ahayn gabay isaga lagu maratay afaaninayo ma maqli karo xadiis aan ka sheekeynin madaxweynaha hal adeeco in wax loo sheego maaha waxaas buu dhagihiisu ay jecel yihiin sida daraaddeed waxaa jira joornaal uu soo saari jiray aan Roble Cawaale oo la yiraahdo Laaqi Biblik uu la dagaalamay uu xiray uu ka takhalusay waxaa jiray joornaal uu soo saari jiray Daahir Axmed Faarax madaxweynaha xisbiga IBRD oo la oran jiray Renouveau isagana waa laga takhalusay Daahirna waa laga takhalusay labadaba waa la israaciyey maxkamadeena ku taagan yahay laamika
حجرة إن جورنال كله أو لا غير لتيل هذا أو رونتا كهالله أو سوسيال جري حزب قايقدي وسمي أحمد ديني الله يرحمه أو مركي دمنا أحمد كي كله أو حكومي جري حزب جي يسنت وكها أبو إمي كنا آدم إيو أي مدح كيين آدم عدوي وحجرة جورنال أنيقة إيا نيكا لعبري سمينة أو لعضا اللي طعم إساقنا والاقة تخلصي أنيقة شاقدة تابا اللي يجي جوجي أحد ومشارك يجي لوجو جوجي أحد مركا إساقنا بسيطاس وحجرة جورنال اللي لحضو بارتي لغوخ أو إيا سنتو مركي وصوصياري أو نيكا اللي لحضو نالي يرادا خضر دكتور خضر علي عبدي خضر عبدي بروف دمات بروف زاركي مات كأها وكأها مارتي معمولة إساقنا ولا جوجي وحياب لو حويان مركي لجوجي وحال لقود داري إن شقدي لقئريو شقدا سوهيد شقدي إن معلنما الجامعة دا وكدبنا مدحوينه صحيحو يدولة دا مدحتو يدو شقد جوجينتي لقنا صار حتى وحالو يقانو إن حفيزكا إن محاكو لحدا وعجيبي حفيز كا أقابلس الشغالها الجبوتية ومجلس لقى صاره سأبلي الشغال إنه خروج خلاه نكاس لقى إيريو شقادة إسا إسقى يركلو صاحب بديه مركز وحويا لما أقوله إن الجبوتية لقى فرع إذا عط لما أقوله جبوتية لقى فرع تلفزيون حرقة لما أقوله جبوتية لقى فرع جرائد وحقرة أو وحعبري كرا ماشي إنه وجود دو أدوكا ووضعن سومالي لان أو الاعتراف سنين waxaa soo baxay tobaneeyo journal oo ka hadla Soomaaliland waxa ka socda Soomaaliya iyada waxa ka soo baxay koonfurta oo dhan iyo meelaha kale baaratay boqolaal jaraa'id ba ka soo baxaa boqolaal television badarata Ethiopia waxa aad ogtahay in intaas oo jaraa'id ka soo baxaan marka waa wadan adduunka waxa lagu waxa inaga dambeeya shan dowladood malaha mararka qaar koodna saddex dowladood marka laga hadlayo dhinaca warbaahinta waxaan ahay dawladda 107aad waxa adduunkan la qiimeeyay 104 dawladood marka dawladda 107aad baan noqday ee dhinaca warbaahinta marka adduunkan waxa la daday warbaahinta jirin waxba ma jiraan marka Djibouti waa meel aan oor karno dhinaca warbaahinta waa agoon waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay meel lama degana saxra ah oo ayna ka jirin xurriyatu ra'yi حرية الرأي إذا تقول إن الرأي هو حبران حرية القول كمجرة الجبوتي حرية القول هو وحي كانتا شقلان إريس ورقة كقادن باسبور كحرين إيرين سدا كنا عضي دمان مركز ظاهر لقصوا بلعبو لصوم مر إلا إيو خضر لوسو قبل قبيو نكا مارتي موديل كا مامور كسر كجرة إسلامر كاسين أها بروفاسير وين أو ماتماتيكا كدقا جامعة الجبوتي اللي سيغن كسور دقاي in France na hata professor ka soo aha oo ka soo shaqeeyay jaamacadeega marka waa maasantahay walaalkay saaban yaan u arkaya Djibouti iyo warbaahinta ma sha Allah sheekh aad baad u mahadsantahay way yahay madaxweynuhu su'aasha markuu ka jawaabayay jaraydada madaxbanaan iyo haday jiraan warbaahinta madaxbanaan wuxuu yiri in ay maxay haydeenay badal lacag u haysan dadku maxay haydeenay ayna goyn kareen beenay samaystaan oo moqti wuxuu kalo oo u sheegay mar laga weydiyay la wada Djibouti codka maxay ahaydeenay Djibouti dhalinyar iyagu saxafiye waa in la xirxiray wuxuu yiri maba haystaaba maxay ahaydeenay aqoontii saxafinimada dadkaasi dad moqtahay aanu aqaano ma saxafi wuxuu yiri waad maadsan tahay maxay ahaydeenay waxaan rabaa inaan ku daro oo kale dadka warqadaha laga qaaday waxa kamida Maxamed Daahir oo isagu maxay ahaydeenay Turkiga ku sugan imika isaguna waa ku jira dadka warqadaha laga qaaday waa maxay fikirkan madaxweynuhu mar walba markuu u siinayo wareysi maxay ahaydeenay warbaahinada amba maxay ahaydeenay jaraa'idada in uu mar walba codsado Jan Afrigu dalbado waa su'aal aad u muhiim ah su'aashaas inta aan su'aasha ka jawaabin waxaan jecelahay horta marka uu dhahayo dadku lacag ay ku sameystaan ma haystaan journalo de kuwan yar yar bay sameysteen maxaad u xidhay Renovo maxaad u xidhay Legalite maxaad u xidhay Republic maxaad u xidhay maaratay Logo
maxaad u xidhay letan maxaad u xidhay jaraa'idka dadku ay sameysteen ee caalamka maanta ka shaqeynaya su'aashu waa muhiim marka taa haddaan iska baxno oo su'aasheenu imaan wax weeyaan in journalkan waa journal muddo badan soo shaqeeyay ee 40 sano in ka badan buu soo shaqeeyay waa journal weyn oo Afrika kasoo qayb galay xurriyadeeda iyo horumarkeega barigii hore rag waaweyn ba wax ku qori jiray oo khubro ah laakiin journalkan markii uu ku dhacday waxa loo yaqaan dhaqaale adag crisis economy markii ku dhacday wuxuu qarar qaatay inuu madaxweynaha Afrika wareysto 12 madaxweyne bishii mid uu tago marka midkaas uu lacag ka qaato lacagtaasina kadibna uu ciidda u bixiyo isagana wareysi la yeesho waddankaasi horumar buu gaaray laga sheekeeyo sidii loo sameeyay jiray Zain al-Abidin oo la yaqaan sidoo u galay Tunisia sidii maratay looga sheekeyn jiray wadana badan oo Afrika ku yaala oo aan soo koobi karin Ismaaciil Umar Geele sanadkii mar buu u yeeraa bilahan oo kale u yeeraa saddex shay buu na sabeeyaa marka koobaad wuxuu la hadlaa meelahan ilaha dhaqaale ee dalku leeyahay Djibouti Telecom wuxuu la hadlaa board Djibouti wuxuu la hadlaa ooniyadka oo meesha biyaha laga soo saaraa wuxuu la hadlaa ideedega korontada wuxuu dhahdaa lacag inta lag diyaariya 530 ilaa 500 milyan oo franc Djibouti ayaa la diyaariya lacagtaas baa la siiyaa kooxdatan kadibna ida loo bixiya meelahaas yar ba journalka waa ajeeb aan sheegi doonaa baa lagu qoraa arinta labaad isagu ninka journalka ka socdo la fariistaa habeen way sheekaystaan wuxuu dhahdaa sheekada ka soo sameey wareysi uu soo sameeyaa kadib wareysiga uu akhriyaa haddana wuxuu dhahdaa inta ka soo socdo ku celi marka Francis fiican baa lagu soo qoraa afkaarta isaga sameeyaa waxa marka uu ka sheekeyaa arintaasina waa arinta labaad arinta saddexaadii waxa weeyaan journalkan magazine-kani marka loo yeero oo la raadada Djibouti ka sheekey waxa uu sameeyaa wax ajeeb ah imika uu yara bedelay barigii hore wax ajeeb uu sameeyaa wuxuu sameeyaa journal Djibouti loogu talagalay baa jira 900 kun 1200 ama 1500 oo cadad oo Djibouti uu imaraya iyo magazine-ka Afrikaanka ayaa duuga tagaya laba sano ka hor Ismaaciil Umar Wareysi buu bixiyay journalka lagu soo saaray waxaan tagnay Dontonka meesha lagu iibiyo magaaladan oo taawa iyaan tagnay waan soo qaadanay Djibouti kuma jirtaba in yar oo wareysiga ay madaxweynaha ku jira inta kale ay tahay idaa oo dhan kuma jirto reer Djibouti baa lagu talagalay marka eeg systemka journalka soo baxayo waxaa jira in yar oo cadad yar oo Djibouti imanaya 400 waxaan jiraa 1500 oo maratay nusxo kadibna dawladdu waxay sameysaa iyada qaybisa waxaa la geeyaa wasaaradaha waxaa la dhigaa meelaha waa la qaybiyaa si dadku u akhrisan karaan marka arintaasi waa arin ajeeb ah waa arin yaab leh oo ayaan bar waxay ku tusaysaa inuu bixinayo gubo si uu u marsado markaas muxuu uga jeedaa marka laba arimood buu jeedaa taqoobad annaka nala ma hadlayo wuxuu la hadlayaa Yurub iska iibinaya waxa la dhaa marketing war anigu waxaan ahay nin aan laga maarmin hadii aan la iwaayo qolooyin waxa imanaya shabaab iyo qarqarxisa iyo balaayo iyo dhibaato imanaya anigu waxaan ahay nin maratay security ka soo shaqeeyay dalka gacan adag baan ku haya aniga ayaad iga maarmi karin waa koow arinta labaad ee meesha uu marinayo waxa weeyaan dadkaygu iguma kacsano waa maratay iniku haddii kicinin marka annakana lama hadlayo ninkani ee wuxuu la hadlayaa waa France wuxuu la hadlayaa waa midowga reer Yurub wuxuu la hadlayaa waa Mareykan waa marketing international caalamku iska iibinaya ee annakan nooba jeedo marka saas weeyaan su'aashani waxa ku dhex jirta arin kale oo muhiim ah arinta muhiimki waxa weey war ninka la yiraahdo Ismaaciil Umar Geele journal Djibouti radio lagama sameyn karo haduu yiraahdo war iska sameysta wala sameyn beri soo la sameyn doona hadii uu raga bayac mushtarka ku yiraahdo ila adduunka journalka ayaa sameeya waxa sameeya laba qolo waxa sameeya aqoonyahan iyo bayac mushtar bayac mushtarkii uu ka cabsinaya aqoonyahankiina uu ka cabsinaya haduu labadii wada xur baatiina sameysta way sameysanayaan markaasi arintaasi iyo inaa la ogaadaa ma jirto journal adduunka soo baxa oo maalqabeen ayna daba joogin aqoonyahanna ayna ka shaqeynin marka labadiiba wuxuu rabaa midna inuu mishaar ku gumaysto midna inuu ku gumaysto xoog buu rabaa markaas intaas aan ka bixilaa su'aashii labaadna walaalkay waana mahadsan tahay jazaakallahu khair aadi aad baad u mahadsan tahay madaxweynuhu isla wareysigaasi wareysigaas oo dhinacyo badan taabsanayay wuxuu madaxweynuhu ku inkiray jiritaanka xisbiyada siyaasiga Cabdiraxmaan adu maxaad ka qabtaa jawaabta uu madaxweynuhu siiyay Jeune Afrique horta waa yaab walaalkay
ayaan leh ninkani waa nin waxaa jira cudur ku dhaca madaxda hysteria oo la yidhaahdo tacdiimu shakhsi qofka weynaada wuxuu isku qaataa inuu wax walba yahay waxaa taa ka dhasha waxa la yidhahdo taxqiiru alaakhar qofka kaluu yareeya wuu baabi'iyaa markuu hadlayay waxaan wuxuu yidhi daahir axmed faarax waxba maaha waasaa wuxuu kuleey waxba maaha okay hadduu waxba ahayn daahir axmed faarax waxbaba hadduunan ahayn maxaad maxkamada maalin kastiba u taagtaa maxaad been uga samaysaay oo dumar intaad soo ururisid ciidamada aad tidhaahdaa waxbuu naga yidhaha maxaad ugu diiday inuu dalkiisa ku noolaado si nabada maxaad maaragtay hooyadii iyo walaalihii u cadibtay xaaskiisa maxaad u cadibtay hadduu yahay nin aan waxba ahayn lima takhaaf maxaad ugu cabsoonaysaa wuxuu yidhi ninka dhahdo cabdiraxmaan teegis waxba qof alaba qof iskuma keeni karaya respecte maaha mujtamacu ma ixtiraamaan okay sidaa markuu yidhi shalay markuu sidaa yidhi subixii dambe waxaa looga yeedhay qolada la dhahdo sirdoonka maaragtay amniga wadaniga sds lanado ayaa u yeedhay convocation baa loo soo diray waxaa la kulmay siduu isaguba soo qoray ninka ugu sarreeya xasan madoobe dhe xasan saciid hadduu yahay inan yar oo waxba islahayn oo dad haysan lima takhaaf maxaad ugu cabsoonaysaa questiongu waa sidaa saddex wuxuu yidhi xisbiga maaragtay ninka aadan caduu la dhahdo waxba mahayo afar qof iskuma keeni karayo hadday sidaa tahay maxaad xisbigiisa ugu dhex dhacday ood u qaybisay ood xisbiga uga dhex samaysay mucaarad maxaa kugu wacan eeg ismaaciil cumar geela wuxuu doonaa inuu sameeyo shamiish xisbiye isaga leeg eeg xisbi walba xisbigii muunbahdo ilaa u naxariistay markuu dhintay uu ku dhex dhacay gabadhiisii buu dhaxal u siiyey xisbigii ismaaciil geedi xareed ilaa u naxariistay uu ku dhex dhacay inantiisii buu u siiyey dadkii kaleeta uu diiday waxa weeyaan wuxuu jecel yahay inuu sameeyo wuxuu isagu soo wado waxu eeg inay dadku noqdaan xisbiyadii buu dhaxal ka dhigay xisbigu waa fikri waa ideoloji sidaan iminka sheegi doono marka jabuuti marka uu leeyahay xisbigu wuxuu leeyahay xisbi walba wuxuu leeyahay aniga i doorta amba waa ka obuuri amba waddankan baabi'inaynaa su-aasha waan ka yaabay waxaan kaga yaabay cudurka isagu uu qabo ayuu dadka kale masaakiinta ku sheegay ramatnii bidaa'iha wansallat bay carabtu tidhaahdaa carabtu waxay tidhaahdaa cudurkeegii bay igu soo tuurta way baxsatay cudurkiisa isagu uu lahaa ayuu intuu mucaaradkan masaakiinta ah ku tuuray ayuu baxsanayaa nin kale anaa jabuuti xakumi sidii gabadhii heesaysay ay lahayd sallaan intaad kortid baad markaas suldada gacanta ku dhigtid ninkii kugu soo kacana rasaas baad ka hor keenaysaa rasaas buu isticmaalayaa hub buu isticmaalayaa leyn buu isticmaalayaa dil buu isticmaalayaa gaajuu isticmaalayaa wuxuu isticmaalayaa wax wal uu awoodi karo yuu isticmaalayaa sidaa daraaddeed waxaan leenahay xisbi siyaasiya mar hore wuxuu yidhi kursi uunbay doonayaan waa su-aasha aan ka yaabay weeye qofku markuu barti politik sameeyo adduunkoo dhan waxaa ku qoran ilan isagu iskool ma dhigan katrian buu kaga tagay sanadka senkian buu kaga tagay sanadka toddobaad iyo sideedaad yuu kaga tagay waa iskoolka waa sanad hore jaamicadaha markaan dhigaynanay durwaaga markaan dhigaynay xeerasha qaanuunka waxaa ku qoran xisbi maxaa loo sameeyaa xisbi waxaa loo sameeyaa inuu kursiga gaadho xisbiga demokraatka ee maraykanka maxay ka shaqeeyaan shalaytoole obama joogay maanta rabeedan baa jooga xisbiga jumhuuriga muxuu ka shaqeeyaa shalaytoole waxaa joogay george bush maantana trump baa jooga xisbiga liberaalka ee kanada muxuu ka shaqeeyaa dee trudeau ma habluu la ciyaaraa mise cuntu cunaa politik buu ka shaqeeyaa muxuu politik u jiraa kursigu doonayaa yaa ka celin kara kursiga wuxuu kuleeya daaf kursigu doonaya oo adu maxaad doonaysaa ismaaciil cumar geelo muxuu doonaya muxuu noolaynayaa muxuu ani baspoorka iga qaaday muxuu waraqadaha maxamed daar uga qaaday muxuu daaf u eryanayaa muxuu maaragtay friid u eryanayaa muxuu ula dagaalamayaa aqoonyahanka wuxuu ula dagaalamayaa kursigu xajisanaya waa cajaa'ib weeyaan marka waxa loo sameeyo waxa weyaan xisbi waa taa arrinta labaad xisbi waxaa loo sameeyaa inuu mushaarako sameeyo participation participation inuu ka qayb galo maamulka amba isagoo oo mucaarada amba isagoo muxaafada wuxuu yidhi anaa u baahan waan doondoonayaa buuri waan doondoonayaa inaan helo dad mucaarada tuush baan ku raadinayaa waan lahay buuri yani ismaaciil cumar geele waa been laba lugood leh labada lug haddii been inta la abuuro qof laga dhigo waa ismaaciil cumar geele wey ilaahay muunan abuurin maan arag madaxweyne ka been badan taariikhdeeda maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan doondoonayaa mucaarad mucaaradkiina uu xidhxidhayaa mucaaradkii uu laynayaa mucaaradku hadday xaq doonaan fu-aad bay noqonayaan xabsigay galayaan okay hadafka ujeedadu waa xisbigu suu dhashaa eeg wuxuu doonayaa inuu dhahdo xisbiga anaa fasixi anaana diidi maaha adduunyada xisbigu uu dhashaa
بوليتيك ما مرك أن دراسينا استوارك بوليتيك وحال هذا حزبي محا كينا وحا كينا الدن وحا كينتا داد اسكوتاقي وحا كينتا فكرد سيدي الله سمية حزبي وحا سمية دادكي كدبنا وي إعلاميان ديكلاريشن باي سمية دولدنا قصبوا اينا اعترافتو هادين لبشي اينا سمينين هادين وضك خيانيني إيا هادين الدقال سوكي سمينين وحا كليتونا شقا خوطا لماها حزبي قواسيدا المها يرمركو نشو ilma yar haduu dhasho oo dhaqtarka ku dhasho lama waydiinayo aabihi waraaqada uu leeyahay hooyadii ma leedahay halkuu ku dhashay acte de naissance balasiya waxa la sha waxa laado shahaadada milad oo dhashay ba la siya marka taas waa mid taas isaga maxaa ka maqan maxamed wuxuu ku leeyahay ana fasaxaya ka xisbiga noqoraya iyo ka aan noqonin marka arintaas waa arinta aan aad u la yaabay geele geele waxa weeyaan geela anaale dawladda anaale dulka anaale louiski 14aad ee franciska boqor gan jiray wuxuu yiri ana dawla je suis l'etat l'etat a moi dawladda anaale anaana dawladda ismaac mar wuxuu ku leeyahay dawladdu waa aniga haye dawladdana anaale ninka soo baxana wuxuu ka leeyahay dawladda waxba kuma lihid ha waxa tahay mid aniga kabaha isida amba waxa tahay mid aan u qalmin inuu wada ku noqdo hadii kaleeto waa sidaas baa yeelay marka waa sidaas walaalkay maaratay ayaan leh subhanallahu khair أديات بعد أمة سنت هاي الشيخ عبد الرحمن سليمان بشير أو آرام هاي هيدني سأل وشجعي حاكمنا أو علنتم حقت هاي عدالتي وحنسيف عن وجه قانا أدم أمة سنت يا شيخ إنه أختي سقارة ونسيج وحنا لقى سعطان وتفيجا مدحبنان سهن تي في مدحوناها جمهورية جيبوتي وريسيغاس وسيج أنا فريق sida adigu waad noogu micnaysay aad noogu falanqaysay xisbiyada siyaasiga waa in kare hadii aad abdirahmaan aad u leedahay xisbiya siyaasiya jira halkee bay joogaan xisbiya siyaasiga waa kuwii halkee bay joogaan okay horta anaku waxaan soo marnay xagga xisbiyada siyaasiga dadkeena taariikhda ismaaciil cumar geel wuxuu ku takhasusay waxa la yiraahdo man made ya kelmada man waa maskaxda mayr kuna wax weeyaan waxa madaxa ku jira laga meeraya wax kale lagu shumaya marka man mayrka waxa dhada afka carabiga fuqdaan u daakira dadka waaya xasuusta bila xasuus baa laga dhigaya si aad tahay dad aan taariikh lahayn anaku waxaan soo marnay afar marxaladood halka xisbiyada markii Faransiisku wadanka xukumay xisbiya jiri jiray xisbiyadu waxay kala ahaayeen labo gobnimadoon iyo gumeysidoon bay ahaayeen okay waa la soo dhaafay xisbigii elbaaidi mplt flcst waxay ku guuleysteen inay jabuuti xoreeyaan marka waxaa dhacday rag waaweyn oo xisbiyada xorriyadda usoo dagaalamay ku jiray ayay rag kala isku tagay waxay dhahdeen war waddankeeni u xoroobe dimuqraasi buu aan qaadanno oo xisbiyada badan ha yeelanno degdeg baa loo tagay magaalada dikhil waxaa laga qabanqaabiyey xisbigii rbb axsaabtii korna baa la baabiyey arintaasi waxay bilaabatay 79-kii laba sano kadib xoriyadeedii magaalada dikhil waxay u bixiyeen magaalada midnimada maxay ugu bixiyeen maad garanaysaa waa magaaladii afduubtay xisbiyada xisbiyada lagu afduubay halkaa midnimadu saab ma aha dadkeenu midnimo way ku wada celiyeen xataa dadka mucaaradku waxay ku leeyeen waa magaaladii maxaa lagu mideeyey waa run soomaaliya cafar baa wada degan carab baa degan waa magaalo wada degan yahay waa sax laakiin maxaa lagu mideeyey waxba laguma mideeyey dadka lagu afduubay xisbiyadii baa la baabi'iyey xorriyadii baa la baabi'iyey muuse axmed baa laga takhallusay axmed diini baa laga takhallusay aadan ol cabala laga takhallusay cumar dambas weynaa laga takhallusay waxaa laga takhallusay maaragtay nin kastii oo lahaa ra'yi ka duwan ra'yiga dowladda halkaa waxaa la isku keenay waxa dhada xisbi rbbrada rassemblement populaire pour le progrès waa pour le baba baba baa la galay progrès la galay oo horumara ma jirin okay xisbigaasi wuxuu soo shaqeeyey ilaa 1991 dagaalkii fruitka wuxuu keenay in la yiraahdo waa dimuqraadiyad hal furfuro xisbiyadii badnaa marxaladii saddexaad weeyaan xisbiyadii badnaa baa la qaatay dastuurku wuxuu yiri afar sanana waxaan jiraa 10 sano afar xisbuun ahaan ictiraafno kadibna faraha ka qaada xisbiyada okay waxaa halkaa markaa lagu maaragtay ictiraafay xisbigii waddanka sii xukumayay rbb xisbigii dagaalka fruit
يحزبجي بإرداء وسمية علابة إلى هون حرشته يحزبجي بإنداء وسمية أضرب عبالي إلى هون حرشته أوكي صدق هذا أفر تاع حزب أزوج شقيه كديب تو مثلا مركي للجاري هلا فرالين ومركو مدحوين نقول يسمعون مرجيل تو حزب هذا هلا فرالين هل كان محاك الدعي ومرحلة دي أفراد وإتاب كي أفراد أفضوب كي حزب هذا الدعي إم إر بي إر دي ولون الدعي واتر لشيء إم إر دي إمك بي إن دي ولون الدعي هذا رول عوالا لقى قاضي مرحوم بالور دي بي مرحوم كابا باورر لسيي شقير بالسيي كوجي جيبي هذا رول عوالا المدير بتينه وهو يقانا مارت جوسب والسكوت جميع أوكي أم بارت لف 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 برودي يكال سكوت جميع أرنتاس ويسور نباتي أفرتا مرحلة دوت كديب وحال فهمي إن أنا إسماعيل عمر حزبي أنا وحلاق قادين وحيب بلا بين معارض وحلا ده بيكوت بيكوت هو محي مقاطعة ولا فشلي كل يجيب فين كسر العيارة ده دي ما دورتان لما ندورته إسمع أم باش دورتا كديب قف مساق راح إلى عيار سدي مكونه في سماي أودوني لما تكون يو لبعتن كوي لب كوي لبعتك إنه سماي أودوني قال قف بودوني يا بري توش بسيطايو يا إلى عيارة يا بولو يا هدي ومارت بين لسمايا أوكي وحنا هلك وجد هذا وحويه حزبيده مامل يددهان بابا جوده هي جوعان وادت كي يسد تسمي وادت كي هلا اللباد يكون يسد حيا تمان كي طار شغل وادت كي كبد يوي وادت كي كأرجع حيوي وادت كي كلها كون سوي يكون ما هوي يا مركز سمي تضرب هذه حزبية سكتري أو مركز دمبارة يكون صوب بيرن لب حزبية ووين حزب جا سيدوي وهو جامين يمارتي عمر ايه حزب جا مارتي رد وهو جاميني عبد الرحمن أي كسوة بيرين مركا هي سنتو سابقة كسم سنتي إنت أسوي حزب باجرة إنت موجود هاي جوعان دي بدنا وين جوعان محايلة وطن كدت كوالي إيري إمي ككندا عقل يجي جيبوتي بفريا عقل يجي جيبوتي يا فريا تورنتو فريان أوتاوا فريان جاتينو فريان وحي جوعان ملا ده دوارتي موريال وحي جوعان كيبيك وحي ملكستي أو كندا خود كاستيبا وحا كاغا سو بخي بروفيسور جامعه دغيي ام بنين وينو شقالاها ام بنين افرلاها ام بنين شلاها كورنيلها يا عقلي جيبا يا جبد جو اسماعيل عمر جيلي وحو كشيكيا ور عقلي سومالي بو ور عقلي جو ور عقلي اديك اوي نيكا ادويدا ما تا فروكوفون كا ور كوغا حكما عبد الرحمن وبرره دا دكتور ورجوسيا هل كون جوغا عبد الرحمن وبرره محال ودكيسا اوغا اريتي نيكا مارتي ان waxaan ku dhahdaa in doktor khadar waxa uu yiri ismaaciil jilaal baa hadan joogay raado oo maratay professor aha oo soo baxsaday isaga shaqada ka soo oriyay aqligi ummada reer jibuuti abd maxamed daahir roble turkigu jooga waan in laba buug qoray oo af carabiga oo buug maalintii barku buugiisa masterka maalintii laga niqaashay yaman waan joogay anigu professorki la doodayay wuxuu ku yiri buugan wuxuu ku fiican yahay إن لغا قرو كما كن بوغ أدون كرادو كتاب عادي أما هبري بوغ عادي أما هبري وبروفيسور ديغا سياس بوليتيكا جامعة صنعاء كدغي يا سيدا كوري نيكاس ورقه دي كا قادي او كدغي مارتي بلا اصل يا بلا اهل كدغي او مانتا اغون كو اج مارت دل كندا ماركا نيكاني ددكو ديبدنا وي جوغان غودهانا وي جوغان مدخدو ديبدنا وي جوغان غودهانا وي جوغان تينيزي ماركاس بديليسي مدخدا مرزوقي هلكو جوغي مدخويني ووري revolution راشد قنوشي نيكا نادا حكم الكو جوغي بيري يلا دبي كلا جوغي قفكو كم مشكلات ما هاي انو ديبدا جوغو بروبلم كو واخا ويه ما حد ديبدا جي بروبلم كو ما ها انا لادو هبل ديبدا جوغا بروبلم ما ها تاسي بروبلم كو ما حد ديبدا جي وي بروبلم كو واحد ديبدا جي واخا ويه ودنكي با نوقدي حبسي دوشا كفرن ودنكي با لوغو ديداي انا سي علي ونولت اي جيبوتي واخا كجيرا راي ايالو ادويدا واخا كجيرا قفكو هدو دولده كتغو وحو فرطا معدار شقالو نقضا هرقيسان تغي داد خونا تغاني ليهين مقاحية ليهين ويسكنو ليهين دانو مالي حتى كوري الجيبوتي اكو بحصوغا مقاحية تغاني كفرطي دير ربان قو تغي مقاحية تغاني كفرطي حمر بير ريال جيبوتي مقاحية كفرطي اي تغاني بحاية كبحصة ديلا لكن جيبوتي اداد مقاحية فرطي بريتو الاس دايس تاكو نجوكت ودن كردن باوحر دقعان تساقو هيا وحو قولي ni lama dhaqaaqi karayo marka halkaaban dadka hayni waan la xukumay marka dad badan dibada u baxaan oo ay cadiibaan wuxuu dhahdaa waxay haystaan facebook iyo dibada ka soo qeeliyaan dad maxaa facebook muxuu ugu cabsadaa waa meesha qoratay laga neefsado
وكعب صدوا فيسبوك نفتي بقى يكانت فيسبوك بركاسي وحويان دادك معارضك قوية هاي جوغان امردي قوية هاي جوغتا مارتي اردي قوية هاي جوغتا راد قوية هاي جوغان بدا حدودي الشعب كوغيبا انتو بقوية هاي جوغان قف ضاف بقى دي بدكو مقام انتي قال قوية هاي جوغان بدا حبولي حزبه بقاها طاهر حزبه حزبه دادك قوية هاي جوغان دادك محانقر هذا موديل قوية هاي جوغان وحاس اوردن قوية هاي جوغان سيدي قوية هاي جوغتا حزبية معارضك قوية هاي جوغان مركز أساسا كقبنا الله تعالى على وعلم ما شاء الله سيد قروح البدن لي موقت هاي النوقف فلنغيسي حسبية سياسيين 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 حسبية سياسيين حكومة رمان سلامينا مركز تأي جوغان أنا يو بهدا سهن تي في مدحويناها استجري دادا مركو وعلقوا يدي سؤال بلقوا يدي قوله وقتها ووينا كجارين محاي هيدين يسنتي من ماذا بتبدأ قرنك مركي لو عرري كراسي ذا برلمانك يدو أو محاي هيدين شعبك الجمهورية الجوتي أدي أت أي أسكت بتاعين إن سبيا ذا سياسيين تا ويجو مركا مدوبي وسكود يبدي محاي هيدين قولوا وحكوا لنا كاني madaxweynaha markii su'aashaha la weydiiyay isagu wuxuu yiri waxba kama jirto waa in kiray guulahaas la iska wada arkay guusha la iska wada arkay waa in kiray wuxuuna daba dhigay uu yiri xisbi uu la yiraado model oo juuti ka jira sida arabkan ku dhifatay yarkeere khadar professor dr khadar oo shaqadiina laga eeriyay warqadii jamhuuriyadda jabuutiina passportkiisa laga qaaday 2018kii ilaa hadana warqadiisa haysan wuxuu yiri model waa model daraadeed ayaa maxay ahaydeen shacabku ay moogtahay ay kalsooni u siiyeen maxay ahaydeen xisbiyada moogta mucaaradka si maxay ahaydeen santa midowga maxay ahaydeen badbaadada qaranka wuxuuna yiriina waa qolooyin maxay ahaydeen asarra afka qalaana lagu raado oo waa islaamist عبد الرحمن محادك قبطة جوابتها سمد عوينو كبعية قلت جزاك الله خير وأدبا ما سطح هو سؤال فعلا وحاجة روحل لهذا نكي لشقين جري إذا عبد الله شقين جري هتلا وحو كتخصصي علمي لهذا بين شك هدنوكو علم إلا أدرومي ستيد أدوكو بين تارا كديمنا ضدكوا يا رميستان وحول هذا يعني اكذب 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 حتى تصدق كذبك أدوه بنشك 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 إلا أدرو ميستيد بين هذا وح اسمع عمر قال بنتي صورن وقتها سجى بنشك شيء رم بوقات لكن وح مودي ذكر بنتي صار غبلا يعني وح لا يعني وح وين أنت سؤال هذا كجواب قرطة بضلة ورئيس قال لا يا شيء وح كجري وحول أفرق في سكو مكاني كلام سكو مسكو يعني كلام أفرق ayaa dhawayd wuxuu u soo barnaabax ciidamada guard republican ee dadaw ilaa 2000 qof gaaris iyo inta diriiska laga soo dhigay nus iyo loo soo galiyay diriiska dhar civilka markaa dhab barnaabax dadku wada garanaya ciidamada bada oo mid maratay oo madax ka yahay wacays la dhaxlo oo maratay isagana meesha lagu hayo iyo dharkii baa laga soo saaray way soo barnaabaxay ciidamada sekuriyad way soo banaabaxay marka ciidanba diriiska laga dhigay yaray naagaba waxa leeyahay banaanbaxa madaxweynaha ma doonna dhaha iyo shaqaalaha dalka waa sidii communismiga midowga sovietic waa sida chinaha waa sida kuuba waa sida dowladaha nin qura uu ka taliyo dadka waxa laga leeyahay dad bixi weydiin bilaa mushaarad noqonaysiin shimishaanta waxa uu qaybinayaa maamulada direktorada uu qaybinayaa wasiirada qaybinaya waxa leeyahay shimishaanta xidha oo maaratay waa kan oo cabaada oo tasuurta wal tasuurayaado cabaada way la warko afkaaga aad u kala qaad hadii kala nool betiid maratay shaqaal betiid marka isagu ma isku keeni kara dad ugu soo baxa isaga jacaylkiisa ma jiraan maxaa keenay inuu cabdillaahi cabdi iyo yarkeere maxaa dhada liibaan ismaaciil cumar geele ay xaafadaha la dhex maraan 19 kun oo faran oo ciyaalka ay siiyaan dhadan caawa hadal waxa tiraada telefishon ka soo baxo facebook waxa tiraada madaxweynaha anaga tagin hanaga tagin okay maxaa waxa soo dhankeenay dad ma hayo laakiin waxaan la yaabay wax weyn waana la hayaa maamulka telefoon ka isagoo marayo
أنو واحد ليا بحس بيجين إير بي بي وحس بيجي سوى حكومي واحد بعين كريلادي بقول كيف فرنا بشي بقفر الوامي سويا أيالله بقفر سافر بقفر الوامي سا بقفر أنا واحد ويا ما هن ما أنت مارتي دولار بركي ويا بقطة سنتي أبو ليه سنتي ليه سنتي بشرطن واكا participation كا أم بcontribution contribution كوا تاويا أنا هو بري وحان راهين جمعية ده أنا قاتل ولا هذا البري وحال بحجري لبكون أفرن بش يقفك كجرا جمعية ده لبكون أقف بكون جرتي قفك سل لبكون أفرن ببحني دتك قارك مش عارف يعني قاتل الشكون أفر ببحني دتك ووي نتاجر العقلية ده أنا من تمكن إلا لبعتك ببحني participation برا contribution سافرا بغفرا والله أفكي سوكلي بقول فرنب البحين كالادين سيداد حزب يوغو جرتين وحايدا هذان علماء السياسة دو حزب سياسي محال لغو قرطة قف يولو كجرو قفك مام بركاء صدع شيء بالغو قرطة كو وإنو العق بحيو participation contribution وإنو العق بحيو العقتو وإن النقطة لبش بدعون إن لحد دور دو كنفرا لبكونا فرا دادك شقالها ووين دادك أرديدا أنا لو بقول صدع بقول فرا لهم وإن العقر قيمة لقفك بحي إلا وجعلي حزبي وبرتي حزب وفكرة إلا وإيديولوجي أرين تلابد واحد لو قرتها شرك حزبي إلا إيمتين هبين يا نرار أرين تلابد واحد لو قرتها إلا الدفاع عيسي أفكار حزبي حزبي قف ماها أمي إربيبين محيلة دي مدح وينها إياق وان دبجوغنا مدح وينها ماها وحيلة دبجوغ وأفكار بل إيها إسماعيل عمر قليتو تلفوك صفر يصوت ها أخريو إيديولوجية دا إيا أفكارتا حزبك أولي هاي مجي عيسان لدو إر بي بي بحوية حزبك إر بي بي أفكارتيس طبعاً فكرة دوها نوشا محايتا هاي طبعاً فكرة دوها برانسيبال كا محايه حزبك أولي برانسيبو على إيدي بلاشاق عرها دونية مجرتو ماركا تاسي واميد ناسويا إساقا عيبي إسا تلتك على قوة حزبك أني موديل لها دورتا أورتا وحان لي يابوك هاي عجيبة هاي بحوية لي مدنا وحان ندرنا حزبك مدحدو دي كندا من نوعه عنده درنيبوري تركيا. أنا جو هل كان واحد معطيك شغية؟ أنا جو ما أمبر كمية حزب كموديل. بس وين قتال؟ حزب كموديل صاحب هذه بكوجرة. رجع أنا أصحابنا هاي ونزج على هاي ونمدر صاحب فوق الله يسعد عبد الرحمن برخديو جيريو يا ما أمبر ركاء. لكن أنا جو ما أمبر كمية حزب كحزبنا كوجرة نوف. أنا جو لما أنتوا دحزابته معارض كورن وأكو دجرة صاحب الله والله. لكن ما بركمي حزبك موديل هيك لا صعو محمد ظاهر واسطة حزبك كوميديو محمد ظاهر ما برماها ما برماها لكن اصحاب اصحاب دوبا لنا تاسي وميدو كوادي ميدا مركا محو يري محا كاني انو راضو اي اسنتو وحي نغبا ديسي بريغاسو خطر نغو قليسي محو يري وحزبك ماها حزبك وابين حشاقيا ee wax weeyaan waa afar arimood ba keenay afar arimood ayaa keenay ku isku tagi ba keenay mu'arad kiiba isku yimid dakhil buu ka akhri wuxuu yiri wadaaduhun ayaa inta daba gasheen ba isku keen keenan iniga wariga isku iman jirin ilaa wuxuu ku kala ogaaday in isku imanay ayaa isku keenay buu ka dhaxay marka alxamdulillaah waan ka qayb galay isku keenkooga laakiin iyaguna way sidooniyeen ma ha ari ismaaciil geedi ma qof la soo qaadi kara أحمد يوسف ما إلى يربا هذا الرعوة لما إلى يربا مهارة دار أحمد فارح ما إلى يربا ماها ورر وضياله ووي وعلم له وأقون له وضلك سوى حكومي وحقرنا يا وحان أنكو كقيب قلون إن قارك إسكوير عروني إن الجيسينو بركة تاسوا ميدك وطابك أنت الله ما بحاك يعني فيتك وطنك هالس بكجرا وطنك ولا ياشي إنه عمر جلا ياشي تتكو وين عين وحي دوني وحي دمجو سدان وي هلام أريد صدحات كانت وحوي أقويهن كي بقلي حزب ماشى أقو وتأمل موضوع صع أقويهن كي عقلي ذات كي جامعة ده دقي ذات كي ولذلك إدكاسيون قام حكومة مي وكارغوستي نين جامعة تيل لا دو ديبي وحوريني والبر دبر كي كجبي إدكاسيون قام بربوري بوكي بربوري ماشى أنك بربوري وهل كاسه لأنه وح أقادي وزارة التعليمها هي وزارة عافماتكو إن أهايم بقول كي وبقول وين هي لايبك معارض إذا يسيه بوغاري وأرد صدحات يا كنت أريد أفراد علماء دي دتكو أي قانه وعلمه يا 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 ستك خايب كاشي ماها أرور الدين يا ما وعلمه
culimadu waxay qireen waa saafaya islaamiya diinta yaqaana okay xisbiga erbeebada culimku ma jirto sheekh mooga ku jiray ilaa naxariis caalim ma ahay wadaad ma aha sheekh salaama sheekh muusa ku jiray wadaad ma aha abdi macalib ba ku jiray wadaad ma aha ya waxa weeyaan wadaad rasmi ah official oo dalka laga yaqaano iyaga ku jiray sheekh usmaan shira ku jiray wadaad ma aha tafsiirka quraanka akhri jiray marka wadaadadu erbeebada way ku jireen wuxuu rabaa in aan akuna anitaas goor bu yiri xisbiga soo gal waxaan ku ma gal xisbiga erbeebada anuu wariyeen ma noqon ma bar xisbiga erbeebada boqol goor bu soo bandhigay marka xisbiga erbeebada hadaad gashid waxa tahay wadani hadaan xisbiga erbeebada gali wadidood xisbiga gali gashidna islaamisti ba tahay waxa tahay antigrist ba tahay waxa tahay asraac ba tahay wadanka halis baad gelinaysa marka aan salaada ciidda tuujin jiray wadaad fiican baan ahaa soomaa marka aan idhi war wadanka cadaalad ku xukuna waxaan noqday terrorist maxaa u dhaxaya maxaa u dhaxaya afar sano u dhaxaysay shalay toban waan fiicnaa maanta terrorist baan ahay maxaan terrorist u noqday da cadaalad baan u baahannaankay justice baan u baahannay aan justice ka naga jooji haddeeto war kursigan inaad ku dulgabowdeed ma aha inuu kula dumo ma aha okay marka model xisbiga model muxuu halkan usoo qaadanaya wuxuu usoo qaadanaya xisbiga model laba shay baan ku arkay xisbiga model xisbiyada kala weyleyn qaarkood laba shay waa xisbi boqolkiiba boqol inta ugu badan waa aqoon yahan waxay haystaan waa jaamacad iyo wixii jaamacad ka sarreysa fili ciyaartay garanayaan jeegay garanayaan taas waa midkoodme waa dhallinyaro waa jeen waa generation katravangi soosantikenski katravangi dhashay weyaan waa generation nouveau ah dadkoo dhan baa garanaya ciyaarkan iminka magaalada ku nool waxay usoo dhigeen ecole primaire ecole secondaire waxay usoo dhigeen jaamacadda magaalada dhan bay gacanta wadankoo dhan bay gacanta ku hayaan taas waa kuwa arrinta labaad ee isla waxay waa dad dhaqan iyo diin fiican waa xisbi muxaafida waa xisbi yacni midigoo kale ah waa xisbi diini maaha diinta way ku dhaa isma waa diini isma camal uu xajiyaa uu tukadaa uu soomaa qur-aan buu akhriyaa qur-aanku daabacaa masaajid buu dhisaa islaantiisu masjid bay dhisay meel lacatakata ilahay baa garanaya masjid umu salama dhaha dhisay isagoo miskiid buu dhisay okay maan oran karnaa ismaaciil magaal waa islaamist iska on bedir maan oran karnaa may waa qof reer jabuuti oo muslima laakiin wuu wareersan yahay waa khaa'in wadankuu boobayaa afkaaba lagu hadlaa anagu saban ka leenahay kuwana maxay sameeyaan way tukadaan way soomaan qur-aankay akhristaan maxadaan khamri ma cabaan laakiin waa dad kasoo baxay jaamacadaha faransiiska waxay kasoo baxeen jaamacadaha maraykanka waxay kasoo baxeen jaamacadaha canada waxay kasoo baxeen jaamacadaha senegal waxay kasoo baxeen jaamacadaha tunisi waxay kasoo baxeen jaamacadaha marok waxay kasoo baxeen qaahira waxay kasoo baxeen suudaan waa dad waxbartay weyaan marka waa labadaa shay waxa ka cabsiinaysa ee qarqarsiinaysa laakiin dadkiibuu doonaya inuu kala qaybiyo fariq tasud kuwana waxba ma hayaan kuwana yakaa keenay guusha muxuu rabaa inuu maaragtay isku diro inay annaka guusha keenay ay reer moodeelna yidhahdaan may guusha waxaa keenay shicibka reer jabuuti ee doonaya volunteer politique daba joogsaday raggaas iyo dadkii gelinayan bay daba joogsadeen marka labadaa shay baa ka qayb galay inay dadku iyeysan raacaan insha allahu tacaala modelna wax ay shaqo ku leedahay islaamistina ma jiro waa xisbi modernia model bay labaa waa xisbi modernia waa xisbi muxaafida oo dhaqanka ilaaliya waana xisbi sida aan filayo jibuusiyaya jibuusiyaaniteegiisu waa run weyaan qof kasti oo xisbiga ku jira waa xisbi dadku ay kala duwan yihiin eeg dumar baa madax ka ah sacaada ku jirta madax bay ka tahay naag sare meel sare ka taagata xisbiga khadar baa ku jira waa xisbi aanan aaminsanayn reernimada ouna ku weyneyn reernimadu markaas waxaas oo dhan yaa keensanaya inuu yidhaahdo war qoladan hana laga ilaaliyo siduu daaf ba uga cabsoonayo aarida uga cabsoonayo cabdiraxmaan uga cabsoonayo tegis oo isagoo nin dhalinyaraa oo mutacalima dhammaantood amaansan tahay eeg doctora daahir doctora buu ku qaatay dibadda intuu joogay waxay dhahdaa faa'idada ay leedahay dibad joog waxaaba ka mid ah meelaha shaah kuma cabayn doctora buu qaatay doctora siyaas politique marka macnay leedahay dee ma fahmi karayo nin kalaaska seekeemka ka tagay maxay ka dhan tahay doctora siyaas politique ma fahmi karayo marka uu caytami dee marka ilan aqoonta iyo cilmigu iyo jaahilimadu waa iska hor imanayaane waxa uu nacaya qofkani doctora buu haystaa qofkani masar buu haystaa qofkani adu waxaa ka shaqeysaa baarlamanka wadankan waa taqaanaa dhulkan waa taqaanaa raggani baarlamanka joogaa raggani cilmiga maaratay wadankan xakuma ka ugu yar masar buu haysta waxa mid baa haysta ma jiro waa laga tagay waxaas ka ugu yaray jabuutina
maratay baarlamaanka waxa ku jiray waxay doonayaan inay ahaadaan dad aan waxba akhrin haday wax yar qoray karaan ay ra fahmi karaan aan garanay bas waxa aan rabnaa anaguna waxaan doonaa inaan casrigan maanta aan noolaano moodeeqniga qarniga 20 iyo 21 aad maasantahay walaalkay way hay aad bi aad badu maasantahay sheekh abdurrahman suleyman bashir daawadayaasheeda qiimaha qayahale waxaad nalaga socotaan TV ga madaxbanaanaysan TV maanta waxa inoo marti sharaf sheekheeni sheekh abdurrahman suleyman bashir waxaan hadda aan moogtahay u gudgali doonaa qaybteeni labaad ee su'aalaha ee barnaamijkeena iyadoo aan insha Allah isdul taagi doono sanduuqa madaxbanaan ee madaxweynuhu ku dhawaaqay Abdurrahman sanduuqa madaxbanaan ee Djibouti loo sameeyay sanduuqaasi dhowr jeer waad ka faalootay waana ka hadashay waxa rabi Abdurrahman oo maxaad ku ogtahay sanduuqaasi halku maanta socdo ortay jazakallah khair sanduuqan la raado subira oo loo yaqaan sanduuqa sare wuxuu yiri markuu la wareysanayay anaa gacanta ku haya dowladan xor buu ka yahay wax isla may tahay waxaas horta su'aashaas ma isla tahay ismaalaha anaa gacanta ku haya isagu muxuu yahay waa executive-kii waa tanfiidkii waa dowladdii oo waa xukuumaddii dowladan xor buu ka yahay waa maartay macnaha waxay ka dhintahay baarlamaanku ma xisaabin karo baarlamaanku kala baxsanaya maxkamaduhu kala baxsanaya meesha la yiraahdo suveraaga wuxuu yiri madaxweynaha Senegal baan ka soo qaatay dadkii ugu aqli badnaayo waan ka soo shidaarayo waan la hadlayo waa soo sasabtayo macnuhu u yeelaya waxaan macnuhu u yeelaya laakiin suveraaga saddex wadan baa ku najaxay waxaa ku najaxa wadanka lacag taalo dimuqraadiyada taalo waa ku waa inay lacag taalo xoolayaaliin dimuqraadiyada taalo suveraaga sida Canada oo kale Canada way leedahay suveraaga Australia way leedahay Sweden way leedahay laakiin wadanada maxaa jira lacag baa taalo xoolayaala deesiga maana maxaa yaala waxaa yaala dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo xurriyad waa ku wadanada way ku najaxaan laba waxa ku najaxa wadanada dimuqraadiyad ayaynu oolin ay lacag buuxdo sida imaaraadka imaaraadku wuxuu sameeyay suveraa ma taqaana imaaraadka suveraa suveraa bay leeyihiin sanduuqyada maxaa ugu jira maadaa telefoonyada sanduuqyadooda waxaa ku jira $3 trillion oo dollar lacagtii shariiqa shaqaysay ay shaqaysay ajmaan waa goboladu ay shaqaysay dubai ay shaqaysay abu dubai iyaa laga qaadaa macaashiyada halka baa la dhigaa waa la shaqaysiyaa suveraa barseke imaaraadka lacag baa ka buuxda qatar baa ka mid ah qatar meesha suveraanku way dhaqaajisay okay maxaa markaa la yidhi waa inuu wadanka jiro lacag xoolo batrool baa yaala gaas baa yaala laakiin dimuqraadiyad ma taa kuwa saddexaadee ku najaxa waa maxay waa wadanada maafiyadu ay lacagta gacanta ku hayso maxay sameeyaan kuwaasina suveraanka lacagta geeyaan laakiin lacagta wadanku ma leh iyo kale qolo saddexaad marka anagu labadii qolo hore maanahay maymanin lacag ba taala wadankeena xoolo badan ma yaalin shalay qubadiisa buu ku aqnayba wuxuu lahaa xoolo ma hayno laakiin ilaahay dirti maaska noolahay markuu hore carta la hadlay yaa buurta ugul markuu joogay wuxuu yidhi wariyaad ahayn waxba ma hayne laakiin cala baabillaah ilaahay baan arsaaquul waana beenti weyn okay lacag barka ma taalo labo dimuqraadiyada ma taalo halkuu ka keenaya lacagta marka uu suufaraaga geeyo arrinta labaad waxa cajiiba waxa weyn maafiyadu wadanada ay taalo suufaraaga ruushku cirka u maraya maxaa yeelay Putin baa iska lacagta qofna lama leh Putin baa iska leh wuxuu doon ku sameeyaa ciidamuu sameeyaa uu dira Liibiya ciidamuu sameeyaa uu dira Suuriya ciidamuu sameeyaa uu dira adduunka uu qarqariya waa ka Mareykanka weeraraya balaa'un mubiin marka Ismaaciil Cumar Gelo uu fikiro wuxuu yiri war lacagtana baan dhigaysid eed kood dhigaysid ee lagu qabanayo bil laga qaadayo suveraan dhig kuna shaqee marka fikradaas iyaga kale ku shaqeeya Masar Sisi Sisi waxaa la soo saaray 160% shicibka Masari uu gaajoonaya
سفيران أوسمي وحلوين نجحني أنا كنا وحنا كنا كهيا تركوا بدو جدا بي وحالي بقول كي وكونتون شعب كرير جيبوتي وحي كنوا ليه قاجد هوستيلا ما ها قاجد شاقي قاجد كوسيا بقول كي بتضباطن شعب كرير جيبوتي وقاجونيا نباطن كدرا بقول كي وقاجونيا أوكي بقول كي بشن إيسي ديتن دل يدر رير جيبوتي وشومير شقا ما هيا شن إيسي ديتن بقول كي شقا رير جيبوتي وطن كعين كاسا إيان أساميني سوفيغا أون أو ياري دل قاتا سقاشن مليون أو فران إيو بقول مليون أو فران إيو أنسانة كيسيو يان أو ياري أو أنكسين دوناش وحا شعب كاني وكاقا جون إيو عقلي أي, عقلي أي تحي ay dad ku amaanayaan iyaga garan way marka mashruuc inuu faashil yahay waxa halku garanaysa horta waxa leega albaniya tahtiye waxa wadanku muxuu maratay suu dhisan yahay wadanku wadanka maxaa dhisan dhaqaalihiisu soo socota siyaasadiisu soo socota mustaqbalkiisu soo socdaa waxa oo dhama kale daraasaya suufeera la sameeyaa laska ma sameeyo kalbada suufeera waxa dhado maratay sanduuqa sare ee maratay lama sameeyo taas waa mid kooban mid kale aan جعلها هنا حق صندوق كهل لو حويان صندوقني ورن وإلا سمي صندوق العق حوري أول تولي أماها بان سوق هذا النين أماها ذي بان جوجينينا سيان سوفيرا ذا وحوق سوق هذا النين وقصل بين نفتي إقب حدي وحان حسوستي سنت كن بحديثة انت أماها ذي قاتين سنت كور انت أماها ذي قاتين بوقتهاي إنان قالي بقول كيبا بقول دينك إنان بحنو يعني العك تجيبوتي تالا سان فرانك جيبوتي يلا بقول كفر جيبوتي يلا بقول كيو بقول دي بدال أنا كوحي بكم بليد بقول كيو بقول دي بدال إسكالة إذن مركزي هذه قدن أو وطن كي أردن بالدين والقول إيه هاي وزير كا مالية دا بدجيغة إيه هوري إيه كتاك يعمل كم بدجيغة الأورنجري محرر دا إن بودي بودي وحوري برغور وانكي حشون جرنا إنا سوقا دا إن أما لكن مركز دم وحان أغاني inay amahdu in la ka soo qaato ay fiican tahay laana waa la qaataa la qaataa la qaataa marka dambe waa la ooyaa waa laga saamixin ah yani waa wasiir waxa uu hadlay halkeen la joogaa qarnigeen la joogaa waa la ooyaa waa laga saamixin siyaasadu macaatifa siyaasadu mabber la habasha siyaasadu waa martay okay jibuuti ma u baahan tahay inay amah qaadato maanta eeg jibuuti lacagta soo gasha ee ka soo gasha ciidamo ee ka soo gasha service haddii si fiican loo maamulo jibuuti way ka badan tahay bal waxaa la bixinayaa lacagta qofka shoomeerka la siiyo laakiin lacagtani waxay tagtaa aqal ma tagto yani mar baan la sheekaystay ninka treasurer-ka waxa ku jiray iyo ninka waxaan ku dhigay war xoolaha halkeedka keentiin wuxuu dhana ku xoolo ma aragnaba waraaqado ma aanaba mara ayaanta aan mishaar bixinana meel ay ka imaatay ma jirtay waa la soo tuuraa dam bixiya bankay taalay marka بنك ناسيونال كينا والله هايستا تريزور كينا ورقادا دحمريا اقل كا يار نقدي سيدي دي فيليكا وا داوتي لا سمي اقل كي زين العابدين بن علي يليلة طرابلسي اقل كي او لوغو تغي وخي لاغ يان علي علي عبد الله صاحبكي يعني وخيلدان كو حسوسيني وخا كميدا ولالكي ان ايالو ورئيسغان وخا كو جيرا ورئيسغا غان با كو هيا وخا كو جيرا وخا لاغ ورئيسانيا السودان نيكني السودان عمر بشير صاحبكي بو ايمي وخا موسى اني صاحب هي waxaa laga wareysanay Ethiopia Ethiopia ninkani ma la zanaawi saaxiibkii buu ahaa tigreegu lacagtoodii oo Djibouti ay soo mariyeen isaga daray xaqluuna uu ka reebtay xaqluu ka qaatay lacag kasta uu ka reebtay wixiisi isaga dibadda geeyay Ethiopia way socotaa taasi hoos ahaan lama ogo Abi Ahmed wuxuu qarqarayo lacagtii kee buu kaliye meesha martay ee dirtay marka dadkii oo heshiiska lahaa uu iska ilo ugu leeyay may imiga aanu abi la jira imiga waxa la jira kuwa Soodaan xukuma isbeddelka wada dhaqtarka weyn ee Djibouti ku yaala ee lacagtii laga soo xaday Suudaan lagu dhisay ee Umar al-Bashir la yiraahdo dhaqtarka magaciisa Umar Bashir barada Umar Bashir nimanka uu ka bari waayay Umar Bashir diktator boob qoran waa saaxiibkii ah waa rag uu la shaqeynay marka dadka wuxuu u haystaa inay bila aqal yihiin ay waxba la socon oo wadanka ay la socon oo dhaqdhaqaal la socon marka ninkan waa ninka weeye ninka baa kale waxaan sameynaya count amba maratay sanduuq la rafoon la yiraahdo souverain oo aqliga ugu weyn waxa weeyaan maskaxdeeda waxa gali kan waayay dawladda waa ku xor anaana gacanta ku hayo ya dawladda waa ku xor anaana gacanta ku hayo ismaale adigu dawladdi baa tahay adigu waxa tahay etaagi baa tahay marka adigu waxa tahay
سيحور كذا تاي بارلمان كوحان ممره جيبوتي وحال اللي قبله مركي اللي لقري هشيز كجبل علي ماشي اللي رضو مارتي بورك لمرين بارلمان ولا سيحور كسيدة هبل هبل لبن هبل لبن سيجي البورم ما كنفت وحي كان أشياء وادي آخر بارلمان كحتى هدول مريدة وبارلمان إسك سعكم توما يه لكن ده وحين نقول إيش بارلمان لهم مريح بقى تدلهم ويديو قد يلا ما يانو تلزقهم بالعارك الحين يجلس قلايا يلا قلايا شين هو قلايا شركة يلا ومدحوينش ومدحوينا أن تربيس يلا إميك وحى إميك بارت ملح دي جبوتي يلا قصال يا دون كسرعوين ملح للصومال البرد عيا إن المقشة ما قرنها صومال المردو تكن ملح دي بورارين وحي كلين ملح ذنب ملح قاليا ملح ذنب ندوه يبقي لنا بوركي زي لعبوا وارارين بوركي زي لعبان قبسينا ووطنك لو حي تقيا ومرق لقيا مركة اي ديار بابوردو اي تقين دولد دي سومالي لان اما دولد دي سومالي ماشا مجوتو يا جوغا ودولد دي جبوتو يعني واشارك هدو نيكان واشارك في شقي سنية مركة تاس ما نقبح الله ان شاء الله وجدد وكلي هاي سوفيران هو حويان وامال العكتة ومافيا سوعان ما قلي سيستيم كمافيا دا مالك يو وشقيا مافيا دا تلياني انا صاحبو كله ياي ما عشان شيك دونو مافيا دا ان روشكا انا صاحبو كله ياي وقتها سفارات بروشك روشكا فري روشكا سفارات محانو قبها ان روشكا انجريز كانوا بها ان لندن ودردوينا وصاحبنا هاي ودس بدون رجو تفريان حقوق فروي كندا لو بها هي كندا حقوق فروي سفارات محو روشكا وقفر سفارات يا وميلها وحلقو عدايو بلانشيسما قالو سوي يو كفري سفارات بو كفريا مركا سفارات روشكا سفارات تشيناها سفارات محان كودا رياض سفارات وها جيره كشقي وها بلانشيسما او اسا لا شقيا او انو انو غه كواس با مرتي يو وحاني بركتي او تلا غلاي جنا وا نوع كميدون بلانشيسما غا او سميه سيسي دي سيسي او سميه مورني كي تسترك دو هو ويناي انا خطر سو بور لكن الحمد لله وحن مليا إن أرماها ترامب وفسحك قادني أصور دمندوت إن شاء الله تعالى. وهي هاي أدبت أمها تنت هاي وحويي أرمو أدو موكت ونكسن بعد عرب كل فتي وحان عن حسوسة مر ما دحوينو يري دول بنك يفسني السودان إثيوبيا دول بنك يفسني هدية جيبوتي محاي هيدني لو ما بهنانتو نو قصاريو وعيد iyo qamadii wax walba halkaas aan ku beernay weynayno iman doonta hada waxaan ognahay sidaad sheegtay madaxweynihii hore ee Suudaan waa laga taqluusay ma joogo halka ariga ku dambaysay hadii aad ogtahay oo nala qaybsan kartidna waa aad iyo aad bad u fiican lahayd waan ku soo dhaweynayaa waxa jirta Cabdiraxmaan warar badan oo soo tarayo sheegaya in lacag far badan oo dibadaha yaalay Djibouti lagu soo ururinayo Djibouti la keenayo dad kalena moogtahay la rabo in maxay haydana loo dhiibo lacagina lagu meero ayna ku shaqeystaan Djiboutina la galiyo iyadoo la leeyahay wax laga cabsoonaya haday wax dhacaan lacagaha marka dibadaha dibada naga yaalana waa moogtahay dowladahaas naga gadhigi kara arimahaasi aan dadku ay moogtahay saldhax marayaan adigu war ma ka haysa okay jaga la qarta waxa jira saddex wadan oo beero laga qaaday wuxuu ku dayday isagu wuxuu aad u yaqaan waxa la yiraahdo koobiga soo koobiyaa dowladda qatar waxay sameysay waxay iibsatay beero adduunka laakiin maanta qatar waxay gaadhay isku filasho dhinaca cuntada beeri baa loo soo gooyaa brazil baa ka qaadatay argentina baa ka qaadatay pakistan baa ka qaadatay sudan baa ka qaadatay meelo badan baa ka qaadatay الحمد لله والله صوب يا را والله كان وضعك ووضعك قرى خليجك اسكو في الله شرنا عمتد قاريوية اوكي سيقول وحلو وانا هسا ما يدي وحو تقي السودان عمر بشير عمر بشير دلوين دوسي اوكي يتوبي وتقي دلوك ارمادة لقسي يدلو بلارن وغاندو وتقي اوف غادة لقيني وغاندو وحيكا صوب حسو قالو قيب شوباك هوتيل كاريستي وغاندو هوتيل وين يواندو كله مربع لغا كان هاروت سودان وزير لورنجري قازي ويمكا معارض مركز دا بكون عمر بشير ووزيرك ورباهيته هانجري ونيو ذاذو في عنها نينك أبا سوقها ذاي هيد حانا ذا هاروركي مركب هارورا كيبا قدن بيس تيبان أغور بيس وحانا كسو وريقي تمسان
واحد ديب دم بالله أرك مجرو أخي وأنا بارتي مركا وزير بالسمي وزير كا بيع هانجري دكتور هانجري وزير كعثماتك يود أدوه بيرها وقابل سنو هل كا كسمي بلانشيس ما قد عدينتا وحيكا سوقا سوقا أدون كوي بجي لعاتا نوسا وريج أوكي تي سودان موغي لكن تي توبي والو كالتاكي ما شغيسو تي وغانا والو كالتاكي بك سؤال شو مركا سوحا ويان استراتيجية دو محيطة هاي مركا اللي هاي بيران أدون كا كسمينا يعني. استراتيجية دو بإن النقطة بيرها وحكا سوقا إنو دالك يمادو أو دالك وكاقا مارمو وحان تمنصر بيريه لقاتي إميكا واحد نهال لهاي حقا حقا حواش كوكلي خلاص واكم مرمي لهاي إيه هارورك إيه قمطي ده إيه وحي لقا سمينا دقيقة ده إيه الحوه ده يوحا مأنكو عنجيرا عنا الحبا عنا دقيقة بان عنا صباها مركا فرون كي واكم مرمي لهاي وحاسي وحبا كم جيران وفلين فلين كا واحا كالوان كوشاقيا أرين أكا عجيب سمان إيان كوشاقيا ولا كيو وياب بضل وحويا عرطاسي مدحوينوه مركا وفكرا يو سدح شيء موكا فكرا وحوكا فكرا لعك كدبنا لعك كدبنا لعك صدح شيء موكا والعقو ما شاءوا لعكي كأركيو إساقا جيب كيسا إيمان إيسا وطغيا إساقا إيا حاس كيسونا ويس قيبين نين والبوحو سمايستي نين أشقايا أي قبل أشقايا إساقا مثلا بلانشيسما قوحو كسما يا دورقف iyadoo waxa ku sameysa barnaashismaaga dhowr qof magac la yaqaan jir imi kan ninkani afrikaanka ee gabadha ka qaba ee maartay ee ivoriyaga Cote d'Ivoire ninkaasi cirki oo dhan baa loo xiray iyo cuntadii cirko dhan diyaaradaha imanaya imi ka Djibouti ee Turki baa imata Qatar baa imata Imaraat baa imata Air France baa imata Air Djibouti baa la iska qaatay cuntada la siiya cuntada ayaa sameeyaa isaga sameeyaa ee ka basnaayo cuntada maxaa lagu sameeyaa barnaashismaagiisa وحويان وحاسمية يركا يوسمية يدا حاجيد وسمية وحاجر من اللي هذا الجامع دقوين يجرا أو جيش شكتا نيكاسي نيكي كان بيسكي يبسدي إمارات كا مول كا نيكا فري إمارات كا يو نيكا هندقا سميه ورشد كتا على محانكو هذا بكادوز سميسا هذا حديث كا وحاس أوردن سقاو قابسا إلا وحا هوري لويد أشا هذا وحا لودي بتاني ناكي قادة كريسي مقرانسا ولودي بتاني جامع ديقا لودي بي. أوكي جامع ديقا ساقو أشاقايا يدابا يدونا نكابا أشاقايا وحاجرا كماش نكال هذا كماش وانو ريجي بوتيو معروفة وحفرا انتاس أو مارتي هوتيل هوتيل لداني وبلانشيز ما وحلو شاقايا وحلو عدايا وحلو اكتهاي dulki dawladdu lahayd inta la gubo in la iibiyo xudunta maashi en cour de compte ka loorani iyo aqalkii nation ka soo bixi jiray dawladda lahayd waa dul dawladdu leedahay waa la gubay maraykanka iyo gaalada way yimaadeen waxa dhex dhigeen maxaa qarxay waa iska socday ogihiin in waxa la gubay ay taa aanan gubin kadibna yada iibsatay markay iibsatayna way iibisay dahabshiil ba ka iibisay داب شيل لو أخذ دسي هوتيل كوي نقول أحب هذا أخذ دسي أو قرن ماشي وين يا بانك يسي ما أخذ دسي واحد دولة دالة إيه وواحد مش شجع ونش شجع هيد داب شيل أقول هذا وارنول كان دولة دالة هيب سنينا هودوارينا أوكي محل هيب سدا آوي لوكي شو متفرق يتوبيا شو متفرق كي واتقرن إسا شو متفرق كي سي دي إيه أم بس إف إيه لورنجري بريجوره مارت شمال فرقو إثيوبيا جيبوتو إثيوبيان سكوب ديال مركز تبعه. شو متفرق؟ أقل ذي أديسابا نازيرات يضر تبعه. صدق حديبة لما تبص. أقل لما تبص أقولي. أوكي لما يبين. أنا كان أقول وكالة. والله وكالة تجاي. ماشي الأورنجر الكلب ده شيمينو. كلب شيمينو. وقرن سابا. والدي الوعي أرجل مارتي. ها مارتي. كوبضة غيره فولي بول كيوح تينس كيوح يا رجال دباشر دباشر لهذا بريك أكت سفر بريك أنت سنتين سنتين غلط ولا قاتة ولا قاتة ولا يبص بين ولا قاتة بحلو نبلا قاتنا إميك واحد على وسع ده الدنيا ده استوار كوالا ربا ماشي لجارك الأورنجري وإن لحرو ل لقرحيو للدايو نادو إميك فرانسيسكا
بورك مارتي ماشي بلغاركي سغالي تومان قرني سغالي تومان كي لايم كجري سيديون بوجرا حالكم وادي اركي واحد استوري قوالا ايطاليا ماشي والو كانت هيا وزيره ودرته واحد طريقه وان قادرنا وان والكي قادرنا ثم تفيركي او دنو وخل ها او دن ولا قادنيا دولكن واحد لو خيره لو ايلالني واحد دولته له اتاغاله aqaladii dawladda waxa lagu iibiyaa 2 milyan 3 milyan ayaa lagu iibshaa aqalka uu galayay wasiirki Saalax Al-Orinjiri iyo markii dambana Xamud galayay wasiirki tacliinta ee labada aqal la isku furay aha iyo inta la isku sii daayay la yiri waxa la siiyay wasiirka hore tacliinta oo macal gabadh uu qabaay okay maxaa laga iibiyay 6 milyan baa laga iibshay 6 milyan halkaas aqaladaasi 500 milyan baa ee wuxu dawladdu leedahay marku qofka dawladda xukuma uuna dawladda u naxay dadka la shaqeeyana ma naxay waa u tagaan waxa madaxweynaha aqal isida yiraahda aqal isidaana ilaa aqal isii isagu male baaqalkii aabiyo hooyadii uu ku sirey nabigu wuxuu geeyay nabi kaleysa sallam ninki la zakada soo qoray nimba zakada sadaqada soo qoray wuxuu riyaa rasuulullah intana wal sadaqadi intana ana laysu hadiyudi intana ana laysiibu nabigu wuxuu geeyay hal jalasta fi bayt ummika aqalku hooyada ma fididid bal lagu soo hadiyooday waxa lagu siinay magaci dawladda weeyaan wixii magaca dawladda lagu siiyay dawladda waa laga soo qaaday idan anaka islaamkeenu wuxuuna baraya waxnaado logic politik waxnaado ya logic siyaasada wuxuu ku baraya om data ninka dawladda xukumaya suu e kaanaya mani walanba ma taraan bo kala mise waa peedano kala peedawani dawladda suu wax ku baye turudo wani dawladda maaratay Faransiiska ragga suu xukumaya Jacques Chirac iyo maxaa ku raadaa Pompidou iyo Di Gaulle iyo om de taban arga wariyaal dawlad warar dawladda banada maxaa ku raadaa maxamed siyaad barre khalada doona ha galo om de tab waha xasan guuleed khalada doona ha galo om de tab waha oo yaqaan dawladnimadu maxay ka marka sidaad arkaysiin ragaasi waxay hayeen om de ta rag dawladeed amba afka carabiga rijaal dawla afka faransiiska om de ta af soomaaligana ragi dawladda rag maamul bay hayeen khalada badana way galeen لكن إنه عمر جيلة ما ها أم دتا رجل دولة ما ها وأم دغجا ورجل مال وان العقد ساد رادد بيرجع سياسة دب قراء فعليا وحقوق يبيان دكتاتور هذا اللبو وحنا دكتاتور كرسي جعل بس حول ما جعله سيدي برقيبة سيدي سياد برة عيال كيس يروحهم بالعقل ورياء وقاجد شيء برقيبة ساسو كلوها نيكا الأورنجري بحر هذا عرفات ساسبوها وعبد الناصر وكله اساس بها عيال كيزي بصر هو قاجون يعني بك لكن وحاجه جرى رج كرسي هو يحي مويا اوبجكتيف كنا يحي العقد وديكتاتور كرسي هو مويا كرسي هو محي هو مويا لكن اوبجكتيف هي وسيلته هدفك هو العقد وحولها كرسي يعني ما اسغ وحي دونيان وحي او دمنه والعقد وحي دونيان وحكمدها بن علي waxa kamid aha ninki Zaire xukumiye waala waxa kamid aha boqor bukaase waxa kamid aha ninkan maaratay maxaa dhada in masar xukumiye mubarak waxa kamid aha waxa kamid ismaaciil cumarkii marka iyaku om de tama rijal dawla maaha wa rijal sulta maaha om de pouvoir maaha waxa wayan wa aashiqiin waxay jecel yihiin powerka waxay u jecel yihiin powerka u aashiqsiin oo lacagta weyn marka qaar muwaayahu wuxuu u yahay lacag qaarna wuxuu u yahay kursi marka aan Umar Muwayaag waa kursi laakiin hadafku waa lacag weyn marka saad raadid baan leenahay yaani hatta khaladada uu galay taas ka mid ah waa ka baxay ayaalo atoon mahasan taa sheekh way hay intaanan u gelin nuqdada saddexaad aan ku soo afmeerayno barnaamijkeena maanta su'aalo yada nolo soo direyo ayaa su'aal aad muhiim u baahan in laga jawaabo madaxweynuhu jaridada Jan Afrik markuu siinay wareysigaasi wuxuu yiri ana aqaanaa sida nimanka moogtahay asraaca loo xaddido oo Faransiiskuna wuxuu baahan yahay inuu tacliin aan iga qaato wuxuu ka hadlayaa marka nimanka islaamistiga adigu fikirka uu moogtahay madaxweynuhu uu moogtahay tabinayay maxaad ka qabtaa adigu horta waxaa jira saddex madaxweyne oo adduunka carabta jooga oo ka dhibaato badan madaxda aan carabta islaamka ahayn ee dhibaato ku haysta muslimiinta waxaa ogtahay Macron madaxweynaha Faransiisku horta Faransiisku waa wadan aan saaxiibnahay aragu jibshiyaga
awadan aaminahay una soo gumaystay laakiin gumaysigu dhamaaday imiga waxaan nahay aamin waxaan aamin lanahay macron ma waa shicibka faransiiska waa dadka faransiiska barse ke dad fara badan oo jibuusiyaan ayaa faransiya dad badan oo soomaaliya ayaa faransiya dad badan oo afar faransiisa dad badan oo araba ayaa faransiisa waa 6 milyoon laakiin ma dhawayto daraaso muslimiinta frans muslimiinta daraaso ma dhawayto laga sameeyay tirada muslimiinta adduunka oo maktab ama biro ama xafiis ku yaala dalka Mareykanka ku sameeyay muslimiinta Faransiisku waa 10 milyoon weyn 10 milyoon hadduu Faransiisku yahay maanta 8 milyoon Faransiisku 12-13 boqolkiiba waa muslim idan marka Faransiiska waxaan ahay dad saaxiibo walaal ayaan nahay laakiin siyaasadda Macron waa ka soo horjeedaa laana Macron wuxuu yiri islaamku wuxuu ku nool yahay mashkilad kriis buu ku nool yahay meel kastuu joogo nabi maxamedna cayda kama dayo nabi waa xurriyadaasi sallallahu alayhi wasallam حتى أوروكا عن مارتع مارتي إن حرية ضي الدويد وعبارية فرنسيسكا صدح مدح ويناجرة وعربتها وماكرون كدري ونكلا هذا محمد بن زايد إماراتكا ونكلا محمد بن سلمان السعودية ونكلا هذا السيسي مصر وحاسو أفري مانت إسماعيل عمر جيل أفرتانني وحي عدو كويهين إسلام نمضى اسمع عمر قيل محو كويلي جورنال كان وحا اللو قد دقايبا مارتي ان هالك هوربا اللو قد دقايبا عنوان كبا وحالي يسيبو لي لبخيش سون كنتخولي بغلتا وحولي هالكان يسي اقان جيبوتي ماشا يا رئيسة حلواتيك كوني كيلو مترا دادك خد بدا اخريا تعان تانكو هينا وا كنتخولي بغلتا حاجة دولدا ما ها اسلاميست وحا كنتريل وحي وخطبت المساكين تي خطبت اخرني اي مساجد الجوي وحوجي لي لا فرانس سيري بيان انسبيري دي نو ايميتي دي نو ايميتي سو عجيب ما فرانسيسكو انو انكا نغا قاتو سيستمكا انكا برينا سيده اسلامكا لول دغالما ماركا تاسي وا ميد عجيبكا و خو دونيا ان بيروغا ماكرون لوو سو قورو خطبته جمعه oo dadku waxay dadka muslimiinta jumcaha u sheegayaan inuu makro soo qoro saabu dooraya ilaa isaga qoro khubada jumcaha jibuuti wax la akhriyo oo muumin buu yaraa wasiirka ee baarta waqafta miskiinka marka uu muumina qora markaas ba wuxuu isaga ku sheegay email baan ugu diray buu mo kuma daraa buu mo kelmad kuma daraa buu habad kelmada waa rutin weyn okay markaas taasi waxay ku tusaysaa egg wuxuu horta caayay saddex qolo horta jibuuti uu caayay jibuuti iyo faraas ma kala galna waxa u dhaxaya faraas waa sax macron uu qaldan yahay laakiin waxa uu doonayo faraas kama dhici karo faraas faransiyasiyon islaamka illa faransiyasiyon in islaamka la faransiyeeyo way ka dhici karo weeyey kama dhici karo laana islaamka ilaahay ba soo dejiyay siduu yahay waa in loo qaato hadii loo qaadan wayna ma soconayso dita marate lam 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 programmation dita lam programmeyo ilaahay ba programmeyo dita islaam marka taas waa mid kood weeyo marka ismaaciil wuxuu yiri anigu dita waan programmeyo waxaan sameeyay diin ilaada eogist dita ismaaciil umar gil oo ana qora marka baan ugu dirnaa par email taan baa akhriyaa wuxuu yiri parce que e u fursaa parce que buri perashiyado oo dhani waa fonctionnaire fonctionnaire de tawer dowladda uu fonctionnaire wuxuu kala saari kari laayay fonctionnaire baana laakiin yaa mushaar ka qaata ashuurta reer jibuuti ba ka qaata ma hadi wax ka qaato imbika pressure turkigu wa kaadan abi ku jira marka miskiin laga qoro wax badan ee turkiga wa inaad haysatid kulliyada ilaahiyadka master jaamacadda shariicada wa inaad ka soo qaatid master wa inaad ka soo baxdid macahadka أم بانسوتيغا خطبتها تلو جيريو صدح وإنا القرآن كحافظان تحي أفر وإنا تقانيت دقنك إيا حيراشة تركينا شن واحد دوان المركز وشي ذلك وحي صحة دورتك مفرق النسو مشارك أنا إياكو سيا دورت تركيا دورت ترك معيكو سيسا وعشورتي شعبك لغا سوقا دي سبا عشورتي لغا سوقا دي أقلك أبي أقلك ويدي باب بالعلا سبا ما بروبر كيسي ما ما يفهم تي مركا والالك يوم تاسي وميدو كودير صح isaga khaladka uu galay waa ta khaladka labaad ee uu galay waxa weeyaan wuxuu kala garan waayay
wadanka inuu adoonsi ku jiro iyo in kale wuxuu ku leeyahay dhamaantood waxaan ka idhaad maxayeen wacajirado wacajirada la buuxinayo khadiimku haduu isaga ka imanay qalbigiisa khubadu ay maskaxdiisa ka soo miirmayn oo isagoo ooyay una akhriyay oo isagoo qalbigiisa ka soo gooday akhriyay oo isagoo dareen la akhriyay oo noqotidu maartay wax la sii dhaxmaro sida shimbirta maartay hadalka ka daba hadasho qofka ya marka wuxuu caayay culumadii jamhuuriyadda jibuuti oo dhan way ceebay wuxuu waxa tiin uu maartay ajalado waxaan ku shubo badal ku shigtiin waxba ma akhriyaan dadka jibuuti arida saddexaad wuxuu ceebay diinta islaamka diinta islaamku diin madaxdu hayaar maaha waxaa jira wax dhaado ta'miimuddiin adduunka waxaa lagu dadaalayaa iminka in diinta gacanta lagu dhigo oo la dowladeeyo hadda waxay ka dagaalamaan tadyiinu siyaasa in siyaasadda la diiniyeeyo way ka dagaalamaan maa cidnaaniitu la iigu waxay ku leeyahay diinta sata separe okay maxaad adugu fargelinaysaa diintadi maxaad diinta adugu siyaasi baa tee maxaad diinta u fargelinaysaa ta'miimuddiin ee caqliga caqligu marka uu yahay caqli zero ah waa sidaa war waxaa tiri diintii waan ka saaray iminka baabka kaniisada xukuma ee fadhiya rooma madaxweynaha talyaanigu muu soo qori karaa wuxuu akrinaya ma dhicin karayso baabkeena haggan fadhiya ambaka maraykanka fadhiya ee trump la shaqeeya trump la jiraay baydan ma ka oran karaya sidaan doonay u hadal muu ka oran karaya kama oran karay marka halku ka keenaysa cumar arrintaasi marka taas saddexdaa shay oo qalada ayaa ku jira wuxuuna ku biiray waa madaxweynihii afaraad ee ku biira dagaalka islaamka saddexda waan ogeyn siisi hore ugu sheegay gaalada wuxuu ka yidhi sidaad ula dagaalatiin masaajidda kontroleya lacagta uu bixiyey ninka zaid la yidhahdo imaaraadku lacagtii uu bixiyeyba lagula dagaalamayey mabs ninkan maaratay maxamed bin salmaan uu bixiyey lacagtii ismaaciil cumarna wuxuu yidhiba ya aniga ayaaba ahba ninka lagu dayanayo anaa hayaba problemka marka khudbada dhan ba adigu macronyo brisanska ku qor ministeer dalantereerka u dir kadibna waxaad u wadagelisaa bahalkii laakiin wuxuuna ogeyn masaajidda faransiiska inay fadhiyaan dad doctora haysta dad googo-ay culumo ururada islaamka inay xukumaan dad siibtay oo xeerka faransiiska yaqaana qaanuunka republique de francena yaqaana yaqaanana islaamka oo iska celinaya waxa loola yimaadee maaha dadkan yaree masaakiinta ee markuu culumadii waaweyne la dagaalamay kuwan uu dibadda ka keentay la jibuusiyaaneeyey iyo kuwan kale jibuusiyaanka uu u hanjabay waxa uu ka oranay eg maalin waxaan dhegaysanay nin dhanoo wasiira oo kale hog ku yaala cali sabiix agteeda cali cadiin waa kaa hoggii nabi maxamed qur-aan kusoo degay ya waa qaaru xiraa bu hoggaa qaaru xiraa wayaan buuri waa sheekh waa wasiir dhan markaaba dadku saca kuga tumaya culmadii kamay hadal waa kufri ah diintii baa la beeninayaa taarikhdi baa la beeninayaa ma garanaysaa marka mid kaleo wasiirna sharci tolodarad wuxuu lahaa dhulkan waa dhul la barakeeyo abdulxabash baa la dhahdaa jibuuti abdulxabash baa loo bixiya waa dhul ethiopia abdulxabash baa dhahaa jibuuti oo ruqiya imatay gabadhii nabiga imatay cali salaam oo dhulkan waa dhul barakaysan dhulkan waa dhul barakaysan muxuu oran waayo dhulka jibuuti waa dhul barakaysan intaa abdulxabasho oran waa dhul awliya ku nooleyd waa dhulkay culimmadu ku noolaayeen sheekh cusmaan baa ku noolaa sheekh muusa ku noolaa sheekh maaragtay culimmadii waaweyneed muftiliin lahaa ee dalka kusoo noolaatay ee awliyada ahayd ee barakada wadatay ee ilaahay uu barakeeyey buu ka sheegayn lahaa markaa buu oran lahaa dhulkani waa dhul culumo soo martay raximahumullah sheekh cusmaan waa ciisba shalay ugu dambeeyey yaa waxaa dhahdaa meydkay ugu dambeeyo kan lasii sidaa dhibaha yaa nin awliye ah oo la yaqaano oo caalim ah oo gacanta lagu fiiqo oo dhintay sheekh cusmaan ba yaan ogey raximahullah marka waxaas bay laga sheekayaa waxaa ka sheekaysa buu jiraa laakiin ma garanayaan diintii islaamka ay khaldan waxay ku leeyihin iyo juqraafigii bay khaldayaan war annagu ardulxabasha ma nihin annagu ethiopia ma nihin annagu ethiopia saa doonaysaba oo waxa ethiopia doonaysaba inaa jibuuti ardulxabasha say u qaadato dee malaha u prebarinayaanba se noo qaadato wayna prebarinayaan intii horaan kasoo ridi karlaana diradhabiyo dhulka canfartiyo dhulka soomaalida hore u qaadatay ba ee annagu aan leenahay annakaa lahayn inaan maaragtay godan qurata ahaaneed waakii waa laga gooyay gaal baa naga gooyay ka siiyey tanna maan ugu tarnaa ardulxabashaan ulaatanna oo caqligaaba wadanka xukumay ofirso aan ka baxay mahadsan tahay sheekh cabdiraxmaan suleymaan bashiir halkaasaanu kusoo afmeeraynaa su-aalihii dadku ayagu soo dirayeen su-aashaa quraataan kasoo dhex qaadanay hadda waxaa isdul taagaynaa noqdada saddexaad ee barnaamijkeena caawa nagu talagalnay cabdiraxmaan waxaa magaalada jamhuuriyadda jibuuti yimiday
يرتوي كاميرون أو كاميرونية ما يسوى حليه ذا ألكسندر سونغ ودين كبدا عقد كسر عياري نادي ووينو وقربا كيلا سيبوا كعيار كعيسو عياري نادي موقت آدي آد لويقانو ليرادو برشلونة حتى نوع جوجا جوتي تيم جوتي ليرادو أرت سولر سيمن بو عياره هذا أمالينا سا سببتا ألكسندر سونغ و ألكسو برشلونة جوجي إلا جوتي متي أفر شيء بكوشي كو تصوير تمركو صورنا ناي جاريجا أوبتون إيك dadka soo dhaweeyayna lugu hooga eeg lugu hooga dacska iyo mijaha uska gayala yani waa suuratani mutanaqidatan waa laba suuro isdiidisay darag ya gaajo tukhma qarah la qarahay darag iyo dad gaajo legdatoor kale saacad ku tuma sidaan cuntada u cunayna kale saacad ku tuma sidaan niga xadayna kale saacad ku tuma suurta tigniisiyagu noo soo dhagay hal daawo tasuurta labaad wax weeyo markuu carta tagay ciyaalkii carta joogay ee amartay ugul buurta ugul ha waan salaamayna ree ugul adbaanu salaamayna sharaf iyo waxay leeyeen magac dadka halka degan lugu hoogaa taaska kaba qarba laba kabo kala qalocsid kala cayno halka buu tagaa soo dhawo balagale saabka loo tubaya tasuurtaan ay goobir laba مدة صدحات بحوية إن أوفر صنع يا أوياره نيكي حوله نحذا أوياره يعديني إيفوريانا شو جيبا أوياره قالي بكرة مل وحاجته لعكت على حد كارو سيرفضه نيكان برشلون يكيبدي وينا السودين السودين المشاركة بالغيري حلو أفريقيا دلعكت وحيرات كورونا بيدين أنا وأفريقيا وحنو بيدين العك ninka halka ka soo doday muxuu ka soo dooray meeshan gaajada dadka ku dibatay ee annaku aan laanahay lacagta meel ay taalo meeshan ay seexdaan boqol kiiba lix iyo toddobaatan shicibka reer jibuuti waa bila koronto 66% oo tirakooba waa bila koronto aqalad koronto male korontada iyo xadxadaan koronto isku dhiibaan waxay cabaan biyo aan la siinin xayawaanku inay cabaan دختر دي بقى اللي قال لي هي الدواء دتك اللي قدوي ما شاك صدر لك مو ك صدر وعادي وحا لو شغي لعقبا دح صوت ماشان شعبك لو ديدي وانا كان لو اقول هي كالي قاده اللي قال لي وا لو عدينيا وحا لو دايني نادو جوير وينو عالمي يا جيبوتي ميدو دي لعقته ديبدها اديرو وحدو وي سكوني ساديت تاسنا واتك استحاب اريد اوو دنبايس واخ ويان إنن إيش أكو هينا مهم كأوحوي يعني ولا الكيو وحان مقلي نكلا إلى هذا نكاني قبل قبائل مارتي تومي هذا إيفوريا وحان مقلي إنه ليه هي ماله وكرايو هبلها وكرستو كفرح مايو من هو وزير أو غير جبوتي أو قبل كقبائل وده بدن بس سمين بقى يا فيل لو سميو cha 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 inta loo sameeyay lagu iri war kani maxaa loo iri leey kani habli kale gaabi kani dumar keenii kala goobay kani marka uu soo galo campuski la kala yaacay kani markuu sharato yimaada la dhumanay kani ay daba socdaan ninki jeendaranka xukumay ki booliska xukumay ki militeerka xukumay ki gard republikaanka xukumay ay daba socdaan ninkan itranjiga ya waa ajeeb يا واحد كله قاربا كله عبد الرحمن تيجس ما هرير جبوتي تومانا هرير جبوتي وكا معيارك نورمي لا اسمع عمر قال وكاويا واحد برنامج كله وضع وكا إن دتك جبوسيان على جبوسيان متيلا لا دتك إترانجيا كي بدي مال أنجرين هنا وجبوسيان لا بركوا ده واتاس نكابا نكناك هنا نكنا ما كم حصاد ده مكبوت بنوع عياره وعياره ما أشكي بوري موقفتي labi hal badan loo soo dhiibay ya labi hal iyo loo soo dhiibay kiibkii carta waxaan inta ka dartay xabada goolka dhashayna kii Nigeria ga dhisay kubad dhiba kubad Djibouti ta kaleeto kubad marka kor loo qaadayo waxa ka horaya
إيه حداد كبر دينا كروق قدونيس سياسة حداد كروق قدونيس دقالة حداد كروق قدونيس تعليم حداد كروق قدونيس بلشوا حداد كروق قدونيس وحاول ده وحكور فيزيون فيجن بكور أركت بكورس أركت بسلو عفمة قبطة كورس سياسة إسبور كالدجيا مركب إسبور كروق عيا أحمد صالح نكي أدوك الجبي labo goor badiyay ee dunidu ka yaabtay geelu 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 jiray yaray soo runka soo baxayshan ma waxan ka soo qaadanay Cote d'Ivoire mise Cameroon ma ka soo qaadanay mise waxan ka soo qaadanay Guinea kama soo qaadan meel wa qofiru rijibutiya oo ariga la joogay oo geela la joogay oo weynaaday maanta sidoo weeyay turisa marat wajigi suuga jigi suuga hayle niki toobi ordi jiray suuga lacag baa mushirka muxuu wada tukanada ugu weyn ee magacyada ugu weyn iyo tirada weyn buule ku leeyahay saba isaguna xero kubadu saaxan jiray badhooyto ama salaax wala bahdili iyo labadii kale sharmaaki yaray kale urdi jooda wala bahdili annagu kubada dadka rajibu kubada man galay sidii dadaki kubada jibu sagii joogta cirki joogta waqtiga kubada adduunka afriq wa tii kale hadii la hagaajin lahaa waxaa joogay quraan joogay waxaa joogay iftiin waxaa joogay maxaan ku dhahdaa ninkii boorku u ciyaar jiray muxuu ahaa rufa waxaa rufa ha waxaa joogay neeti waxaa joogay maxaan ku dhahdaa ordonto waxaa joogay abdi booba joogay ninkii lambartood ahaa ninkii wasaaradda arimaha dibadda safiirka ka han jiray biljiga joogay badri waxaa joogay maxaan ku dhahdaa يعني يرتوي واحد جيبوتي سومري اكسترا اوردينير دوك وحي مودان واخ والبابا سغاشك الكور بيد ماده ارتست هادات لا دفنانيتو وقت قابل رماده عبد النور الله لدي عبد النور قيمك عبد النور كلويان محاول هذا محمد ادم دوشيك معاد دوشيك محمد ادم دوشيك كلويان سعيد الحمر قود عبدو حمر قود محانكو هذا ودمع جامع فاضون ضد يعني وذا الذهب أو عدكوا جي فورم جوا جي رواية هدي جيل يرواية هدي جيل هتيا هيد شرف غانديو هتيا هيد محانكو له هذا قعن معاني ما هرواية ها وانكو أركي هاي وان كتر ناس وجهك سيب وحن ما هي السوق أيو يكين هذا أيده لقوا إلى ليايو وحن ما رس إلى غش غاني ما رواية علم لدرجة وحاسوش تاني ما أنت أنا أول ملايين بيحوا الإجابة مس من كريس الفنان أختيش مس من كريس وداد مسمين كريست مسمين كريست محاكم مفكر بانسير مسمين كريست محاكم هذا جواغ وحا دوني كان هادون جري بوليتيك صحة سياسة صحة ويرساش ماي مركابي دادكو ايوه برطا ايه كوبطة جيبوتي محادي سجري وطن كوردن باحر اياها ميدان كوبطة ادو ادو ياريد مارتي ايالو سينفيل كوردن بلغو عياري فارغ بوها ايمكا سينفيل قاوي والو دبوحي وحا لغو عياري مريح تدبدي دا وحا لغو عماش عالن يا لو عياري على كيف البابيو بس كرد بالله قدرسه واحد لو عياري فرح حد بدي إذا واحد لو عياري مش المعد كسعودي ويمكن لسانس تيجا يا لو عياري واحد لو عياري السيدي قدر حد إذا واحد لو عياري محل جحجح حالة تجري واحد لو عياري مش اللي مكان قدر لقدر استي مارة الهرموس للعضو يا لو عياري جري دول كأودن وضع حركة بضيع هاي دل يرضوا يسوق لجويري جويرنا كصبح إفسره كصبح نكيف سيلاو نحرس له لا تكوينه كصبح ما فرنسا مو تجيب سوى الوسوحي الصومالية عوكي يلع وليد عارف ماذا قبته لما يقول بكرني صومالية أفر الله بهاي مركب ولي وزديتك وعلو وليد عارف ماذا قبته هلو قصوا قرآن جاوك صوبحي يو رفع جاوك صوبحي يا رحبا مركب يا أنجليو هيك صوبحي يا كني مركب عقل يروح وبه هاي مركب عشان حركة بدأ أسمي ودي أجو حلي يا بي ولا الكيو بده حوينا يدور الأوفري ما لقوا طباش مارا وبلا شقة برجع لها ماشى دباش اللي قبرت بيزين يا حاجة سو معرف إمس بيزين بجلا مقالنا بتقولنا مقالنا يا رمحنا ده ثواب عصمت يا بقولال بيزين مصر قوي كنا مور بو هي تريدو بوزي بيزين ده لفوري وحاطبو كشقة يوتك هو دبي وذي إلا بيزين كفوري يقول يا واقع بيزين باي نفوري والبيزين هو بع بيزين تضواتك يبقى بيزين لهينا وراي كل هنجرني مارتي أنجلا أكيد جيجري وكي جري جري مارتي مالرو فرانسيسكو إنو حريو أنا كنا تجي جرني معاهد الأورنجري محاول أورنجري يعني فرصة فرطة فرانسيسكو تبديس أسبوع من مراكش تبديس
ماشي يا رد هي ماشي دفت دبا بلاشكاري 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 وزيرك اسبار روحوا لها امي قال بلاشكاري يا سمعنا لايو اسبار روحوا في عتل سي اجبوتي لك بلامس واحد ولا ميك على سمعنا يا مركي اللي فروي السينما وقال لي رحضو المول هو كيالو حدا دين السينما وقيقوه رجل جبوتي لك فروي وراوي اوضن يو أولمبيا آوي وإذين آوي وآوي الهلال وآوي السينما لباري مودن بادي أنا هيد مهور دقصوت علي مين مهور دقصوت علي يا ما وقتها يمن أو بلابان إذا جبوتي بالهيد وبيسكي بيسي يمن أو بلابان وضدك يمن تأدوية وحضرنا يا وحيك فرجرين اعتمادك العكس هذا بانك جبوتي كفرجرين ما وقتها جدو بلا كلام سيرا إذا جبوتي كلام سيرا لهيد يعني ذاتك تاريخ ما أخرنا يعني جبوتي بيروت بلا برتميس دي زاني كارانتك دي زاني كارانتك أفرتك بيروت بلا برتميس إذا عدا جبوتي والغوطه براي إذا عدا يمنطا شغالي يمنطا إذا عدا جبوتي والغوطه براي إذا عدا جبوتي مدينة كتبر وقاتل ما هتنا نوك أغير فرده يكون أغير فرده يعني مركا وحاسو ربا بروبرين نحي سواكب بحي وانكوول دي هذا الشيخي يا دي هاد بعض وعطان تاي وحوية وحلوب بهاي هاي إن الدب لوج اللي عو موقت هاي تاريخها سدات كواي وموقت هاي وفهمان إن محاي هاي دني جمهورية الجيبوتي أيننا هاي عندي سعالي سكاشكي بيكتن بيون إذا أمر والبا الله ربو إن ده شعب كجمهورية الجيبوتي لوينيو لنا موقت هاي كرلو قادو سعالي سكاشكي بيكتن بي وده كجمهورية الجيبوتي وحياه بدنو ونكسن با أي صمرتي خرامرو ونكسن بي صمرتو وعقولا وحنا رجينا إن شاء الله إن أي مرسو نقضنطو شعبك جمهوريدي جبوتي وانا السمي عبد الرحمن وحنا حدا عن قصو أفمير لنا برنامج كينا ماتا وحنا وعربا إن آت شعبك جمهوريدي جبوتي ألا غيب ستيد مستقبل جمهوريدي جبوتي سداد ماتا واركتا والله ورالك يهورتا مستقبلكو وحلو قيبيا صدح علماء الله يقانو في تيولوجي علماء المستقبل علماء أدرستا وحصو صعدا أدرستا أفصوين هذا علماء أدرستا وحصو صعدا أفكا فرسيسك وحلنا هذا في تيولوجي علماء مستقبل إلى لسا وحقوقي بيا مستقبل صدح مستقبل كدو وإميكا إلا شنصر مستقبل كدحي وشنصر إلا شن يتمصر مستقبل كفوغي وشن يتمصر إلا كتصر مستقبل ك دو يا كدحان كهذينا كدر إلهي بمدينا وأنا واحد أباهن علمي أنا مالك لك هذا أنا واحد كلا سلاحي مستقبلك واحد كذا غاقينا محاما تجرى دولد إسماعيل عمر جيل صدق شيء بيسميه صدق هذا شيء مستقبلك وإن حيصان إسحاق كو نكستي أو سياسي أو ذلك يمادي واحد هلي دون تدبات الله لحظة وطن كي العقيمة الله العقتي إنه عمره لا تجاي وكو حولها الدلكة وحلوق من دونا زيرو سيدي عمر بن عبد العزيز سيب الله يلاد وكش يجي دونا مرة لكن بوتك مستقبل كيسو حوله الدلكة ولا لك هالتقي لبو وضن كانستيتيوشن كين والدمي مؤسساتك وضن كو وضن قف إلى عليها إج مدحوينها دونا ينو قف مقعاب واحد ده وزير كقف مقعابه أبيني ما ضغطت جاية بده حيلة وكل إنا المقعبان دوني يا علي هي محاضر مقعبي سا إنا أنا مقعبان دوني يا معمول حفيز كه بلا يرد محوية مقعيسة يديب سكسع رجيب ودرة يا إزدستي وسويا جاية وكل إياها مقعبي بيتكلك يعني وحي إمي كسعتا جرديان ورديها ولا جلطة شلا وحي إمي كسعتا وح على جلطة شلا قبرنا فهم ده مناشك مصحيصة ومالدو تعتمر كو جوغي وحي كتري إسلامي دي وحا نباهن وهو يوين كينا ومعيوين وحي تروحا نباهن سيدا مقالدة إنا لقر الدمر كمقالدة خرا ورم الدمر كريد جبوتيو إنا وحران دوني طريقة ديني هرا مركا أبو كلي هاي هاي سسوب بديني مقعد يسو درا وانو لقر الشغادة وانو لقر وحي نقونا يا دمر كمقالدة خرا انستيتيشن مجر جبوتي واحد على مؤسسات يا بيت باكاش كتوته واحد تلمود انا مدح وينه ان مالك الدكتور كي عرفها ما جرو ما رات وخي اسكا قام ها قال لو غبا وحو ما دعدها هديت لو مغبيو ولا باجيسا لو سويبيو ولا لو سويب شيا صاب كلي سكان شقينا وحا وزاره عافيمادكو اوي
isaga wasiirka caafimaadku waa isaga waxa uu Umar ka sheekeyay adiga Umar adiga Umar ma Umar cilmi Umar dambasweyn oo xakiima uu Umar ka sheekeyay ee boqorkii in dalka in Yaman waxa loo jiray boqorkaasi wuxuu ahaa baarta imaam baa loo jiray imaam baa loo jiray waxa uu yimid Cabdi Nasir wuxuu keydi war imaam baa taa wuxuu baahistay dawladda imi ka sidaa ma ahaay wasiir samee maxaa sameeyaa uu keydi wasiirka tacliinta samee uu keydi wasiirka dhaqaalaha wasiirka bay'a mushtarka wasiirka maaratay dibadda haye okay waan samayn buuri markaana de way kaaga kala shaqeyn aan u shaqeyn aan buu keydi wuxuu aan maxaan qaban buuri ana wasiirka tacliinta noqonaya ana wasiirka caafimaadka wuxuu weynaa wuxuu aan qaban lahaa bay qaban yaani marka Ismaaciil Cumar dadkan magac uu buu diray institution ma jiro marka wadankani wuxuu noqon doonaa mustaqbalka wadan institution kiisu dumay sidee loo soo dhisi doonaa shaqo weyn mustaqbalka arinta tahay halista wax weyn sheekhu moqalma dadku akhlaaqiyan bay dhintaan akhlaaqdii buu dilay runtii buu dilay beentii buu ka dhigay yaa lacagtii buu ka dhigay ilaahay dadkii awal dadka jibuusiyaan dhaqan baa lahayn dadka kale aan lahayn qofku anba uu tukadaa anba tuug buu noqdaa labada la iskuma darin dadkii wuxuu baray tuugna noqo tukana arintaasi jibuusiyaagu ma aqoon war anuu ma tukan karayo ku oran kara warta halka tukada waxay nagu wara jireen yaa akh horta wax ma ku dhex jiray ka toobad keenaya masjidka ma soo gali karayo imika waa safka hor waya ka sheekh kashki ilaahu naxariistay wuxuu oran jiray istaw booran jiray min safi salis arabi alkhamis wuxuu oran jiray safka sima ka saddexaad baan la hadlayaa safka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad waxa lagu dhigay koobad iyo kalaad waxa uu la hadlay wuxuu dhigay koobad iyo kalaad waa tuugintii iyo mukhabaraadkii sadra dadku salaadooda macallin badan oo di garato soomaa marka waxaan uga jeedaa wax weyn akhiir saddexda shayba wadanka way ka dhacay wadanka saddexda shayba yaa si joogi doona balaayo la qabsan doota mid afraad baa jirta mid afraad wax weyn suveraani wadanka wadanka maamulkiisi dibadda u geeyay suu dibadda u geeyay ee wadanku wuxuu u baahan yahay xurriyad markuu qaadanayo inuu dhaqaalaha ka xidho waxay culimadu yiraahdeen man malaka quutahu malaka qararahu ninka quudkiisa haysta ninka gacanta ku dhiga wax halka baraya decisionkiisa isaga haysta decisionkiisa isaga haysta laakiin ninka loo hayo decisionkiisa dibadda haysta saddex shay baan ku sheegayaa biyihi Ethiopia naga soo qaaday Djibouti naga laga soo qaadi karaa Soomaaliland oo meesha dhow ee xuduudeena waa laga soo qaadi karaa halka buu doonay dagaal dadkeena laakiin de dowlad kale ka hadashay dadka waa ku khudradii hawaashki wixii dhari lagu daray wixii la cunayo dhana Ethiopia ka soo qaadeen waxa dhada alquta istaraatiiji waxa dhadeen waa cuntada istaraatiijiga Ethiopia naga soo qaada okay korontadina energygina Ethiopia uu ka soo qaaday idan Djibouti waa wadan Ethiopia gacanta ku haysa anagu maxaan ugu bedilla boorkaana ku haysanaa boorkana way nagu gumaysan waxa soo mar wax iyaga iska haysta boorkina xoogiyaha ku haysta marka arinta afraad uu sameeyo xayaan suveraangeeni maamulkeeni Ethiopia gacanta u gashay arintaasina waa arin khatar cadiima oo meel laga mariyo jiray arin sharaad baa jirto hadduu u baahan inaan mustaqbalkeena ka tashanno arinta waxa weeyaan China iyo Mareykanka uu isku keenay oo uu isdagdajiyay Chinese oo doonaya inuu adduunka qabsado gaar ahaan Afrika iyo Mareykankii oo inuu adduunka qabsado wax si cajis doonay inuu la hadlo fadhiya anaani kala dhabiy oo muxuu kala dhabiy miskiinka maxay tahay wali hadda maalin buu siyaartay xerada Mareykanka uu fajacay waxa laga dhisay ma garanay wax dhixiya xerada Shiinaha xerada Mareykanka waxa dhixiya ma garan karay marka dalkan si kale u kadhiyo si kale ayuu noqday marka ayaan baa soo qaadan doonaa insha Allah waxa ku balaqay doonaa mustaqbalka maxaa yeelayna marka isla la qabsato maxaa ina yeelaa marka dalkan wuxuu ku jiraa isriid kabaarta baabacadii si buu dhadul dhigay Ismaaciil Cumar halka buu ina saaray baabacadii wuxuu rabaa fikrad leeydahdo aniga dabaday ma jiri kartaa muwa uka oo aniga amba burbura halka buu ina dhigay laakiin Ilaahay baa leenahay iyo rag yaa leenahay aqli leh maskax leh aqoon leh oo diyaar u ah dalkeenii badbaadiyaan marka mustaqbalka reer Djibouti hadii aanan badbaadin aan doonno ma aanan ka fikirno kursiga Ismaaciil Cumar waa inaan ka fikirno mustaqbalka jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar wuxuu rabaa kursiga baru ka tago inaan isdirno inaan gaajo la disho in la yiraahdo Alla Ismaaciil wax daawo ma jirto
halku ugu talagalay waa sida dictator ku taabu sameeyaa laakiin waa in attack ka digtoonaa nooyaan oo dejino istaraatiijiyadii taa laga bixi lahaa wax badan oo aanu ma ka qoray rag badan oo ka qorna waa saragnay marka insha Allah ta'ala itaas waru lahaa waan ka baxay jazaakum Allah khayran aadi aad baad sheekha aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga intaan nasiisay Sahan TV waxaan rajaynayaa mustaqbalka dambe in Cabdiraxmaan Suleyman Bashir sheekhina aan nasiib u heli doono in aan moogta ka faa'iideysano cilmigiisa iyo sida moogtahay gobolnimada ay ku jirtay quruxda ay ku jirto uu noogu moogtahay falanqeeyay siyaasadda jamhuuriyadda Jibuuti iyo maanta maxay ahayd inay shacabka jamhuuriyadda Jibuuti waxay u baahan yihiin waxaan rajaynayaa sidoo muu sheegay ustaadkeena Sheikh Cabdiraxmaan Suleyman Bashir in uu waqtiyada dambe uu noo moogtahay noqon doono macsuum halkan una moogtahay noo sheegi doono sida aan kaga baxayno dhibaatooyinka shacabka jamhuuriyadda Jibuuti maanta ay ku jiraan intaan walaalahayo dib hawada ugu kulmi doono oo waxaan idin leenahay isma dhaafno aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga intaan nasiisay adiga mudan waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha iyo dhammaan tignisyaanka aad baan idin salaamayaa jazaakum Allah khayran assalaamu calaykum wa rahmatullah assalaamu calaykum assalaamu